السلام عليكم سو دوادا هذه آه أذباني سلامنا قادلا تذكر دوود الشرق راي كي كلك والانا يعني حلا وحلا سمع لك الماي بس بقوين مركلي ودا الشرق رايين هذا الشرق راي وطالاو خاص نسأل الله يرجو رسالة صار كان نقدر كيف كان نقدر في جرحي شهر قرية تي ولا شهر قرية من نبغى قوي ما قرن كرنا واحد لا دايسة تا هي شو بقي جن ما قرن كرنا واحد ما أكل دعاي ما كان يركض شرو قوي يا مرقة فيسبوك يجن ولا لا علاج بهاي ما قرن كرام مركن إير كتش رايو جو أيام ما فهمي كرا علاج ده حتى أنا الليلة ولا لو نكسلانة ونكسودا ويلنا تد بدن بنو شهر قري ميل ونكسن بارنت نوم رسا ونغا جو أيام ما فهمي كرنا مركا إن شاء الله وحا هاي ستا ما قرن كرنا وحو سوق ريام وكار دماضي أنا قنا فرس عدود كتشرين ما فهمتي فرس عدود يدور نوبالوغو تلقلي ما فهمي كرنا وحنا يستا وكاكو هي ما ولد ماضي مبنا صورنا يا مركا رنتو ميلو انا اكسان عمر اساعة ما سدد بدن وشير قريان وبرنامج ميلو انا اكسان عمر ايو مبنا لورنا يا وقوي اما سو كاكو ماضي مركا صورة وادي ادي ادباني السلام انا يعني الليلة ونشوقنا ان شاء الله هدي والناس يسعطوا وان ايروا واني لو ودي دونا هدو قوانا دي وكاسا اي حاجة سوية لعبة السلام عليكم ليلو يو إلهام ستين في عمل ما شاء الله رسولو مالا فاقا يتمنى بتوى سلامة هذه أذبا الله فاية ولا عليه سوده إن شاء الله ما إن شاء الله برامي شعاوة محاكو سفنية هذا ما نمتغانا سوء مارك ولا الله وقال ما هتصنطي برنامي شكو حكو سابسية مع مارك تدقنا ذا شي شيء يا أذي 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 نوغو سابت سيما فانتي ها مركا عاوة حينو كهل لني وحاسي نو كهل لني معاني دي رقيا دو مركيا واكو بادنا ما محاة لو سوء شيدين ساء هلو سوء قفتادتك كلات لني ساء إن شاء الله صح مي وا راي فيعن اما ما تقانا برامج لغا هادلوي تهي marka dhaqamada shisheeye dadka ku badan inta badan aan waxa ila tahay inay dumar ka tahay waayo barnaamij kor ugu go'ay imika kale iska go'ay iska shar garay dhim ma lahanay waan hadhwana masiix doona xalidi haye marhan us la raay dhaqamada shisheeye dadka ku dayda ma taqaan waxa ku badan dumarka تو مركب بدن بس لا معني محد يقول ملاي سيم حي يقول بدي محد كوارك تو حياة بس كوارك تنا ثلاث رسالة لو بيني سما ها هرت ما تقع نمر كم بدن غربة هلي ما ده أكلة دمر كأنه بنت بدن أي وحي يعني درك عادي جاي ما تقع ناس إذا حجابي إذا إيو ما تقع نا ما كيد لو تلاقي لي أي مركب حارة دمر بدن وسروا الله حيرنا يا ماذا حق ونيا وما تقرنا حاو سوري إيه دقن كاسو قال إنكم مليهن أي مركا دقن كاسو قال إنكم مليهن أي مركا واحد كلا تنين لها ما تقرنا قبلها الصومالية أما إن ماذا ما تقرنا إن لغة ماذا رجال بيت عن الوضع يعني إنكم ضد واحد ناي دقن ما تقرنا دقن ونعكسن لدين ونعكسن مركا الحمد لله إن دمكم سوى اللي بدمركم تمها ايه ما تغانا ايه
dhaqankiisa iyo surwaali iyo inayna xiranin. Saasaan kula talin lahaa. Masha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin ra'yigaan, aad baad ugu mahadsantihiin bulshadaada soo bandhigaysaan. Ahadiyaad ba walaal kuu salaamina leylana waata weysaysa ku maqla sawirka kalena nugu dhib fikirkiisaa dhibta walaale. Ra'yi ma ka dhiban karaa walaalada walaaliya? Ha walaal macan, wallahi soo dhawo ku caadi ma kusoo dhawayna walaal. Waad mahadsan tahay la tali walaalahaaga. Okay, walaal mid bay dhaaftay horta barnaamijku wuxuu ku saabsanaa muxuu ka hadlayay ku soo dhacay caawa macni dhaqanada walaal qaraade la qaadanayo macni sida habeenka jacaylka kala iska xusayo inadeenno inagu habeen jacayl aan leeyin ma fahantay adu dhaqanada shishaayo kala ma laga hadlayaa okay soo dhawo ay horta waxaan ku faraxsanahay hadii aan nahay ka Soomaalida walba adduunka degno meel walba aan ku noolaano qablasa qurux badan oo carab qurux badan inay naga dhasheen horta taasi sidaa soo qurux badan waan ku ambalaynayaa okay salaad yaad baan wax ma walaal oo soo qabtay waad soo qabsan weeday een maalmahan la leeyahay inay jacaylki wax isku mid wax la maaha nagu mar walba laakiin aan xasuusan weey muhiimadda dhaqankeenii iyo diinteenii macaaneed iyo maaragtay waxyaabahii inaga noo gaarka laakiin adduunka kale aan iskala matalnoon maaragtay iskala arag dadka hadda adduunka ayna ka dambeyn aanaanu korin maxaan xaalnu kaga jirno mar walba inaanu ku dabadeella mahabaad leedahay marka caawa ha meel dhexo inaanu ka socono weeyaan oo maaragtay aynaanu uga oranana ma ugu dambeyna ma marka wax dhibaataa ma jirto inagu mar walba aynu waxa weeye muhiimadda aan xasuusanaano dhaqankeenii iyo diinteenii waxa ay naga xaaraantamaysay waxa ay noo ogolay inay noo ogolay maasha allah walaal joni wan kusoo dhawo joni ismaaciil soo dhawo walaal maya walaal waad mahadsantahay si wanaagsan baad u hadashay macni inagu habeen jacayl aan malihiin macni inaynu dee jacaylka inagu mar walba xusan way wanaagsan tahay macni caawa kale haddaan dhar cabsoo xidho waxay qabanaysa ma jirto faa'iida ay leedahay ma jirto ma fahantay mama sax ay tirisa ma jirto jacaylku waa qalbiga ma garatay ya sax taasabeenayn ha walaal aad iyo aad baan kugu soo dhawaynaa fikirkaaga insha allah ragee dumarna way ku maqlayaan intii waana ku qaadanaysa inkastoo walaal aniga facebookgayna waxa la waxa ka qaldan ma garanayo marka ani yar ku jiro dhowr qof sheer garayeen ama sheekadu isku ay isku hagaagto baa waxaan ku iga go'aya ma fahmi karo ciladaasna ma fahantay inshaallah way iska hagaagi doontaa aad baan idinku holbalinayaa barnaamijka quruxda badan leh eed adigii gabadha saaxiibada atiina qurux badan yaduna aad daadinaysaan si wada jira siina wadan leehay hablahaydan lamid kanaana sidaasoo kale uga soo qayb qaatan leh iniguna qaybtiina sida kuwada walaalinaya caydi waxaas waa laga baxay waxaas waa iska maaragtay qof iska wareeray moogtahay oo qalbiga naafaka dadka maaragtay wixii aad fikireed kala qaadan karto kala qaado oo salaam alaykum inta wax ka dambeysa aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay walaale aad baan ku soo dhawayn leylana walaal aad iyo aad bay kugu mahadcelisaa mahadsantahay walaal waayay walaal aad baad mahadsantihiin waqtigaada siiseen iminkana dadka xiga soo qabta walaal aniguna aad iigu filan kaliya laba way sidoo kale soo dalbad qof ki rabeena soo qabto soo dalbada layna soo qabtay shaale dhammaantiin kii hore kulama hafan mikrofonigu hawla meel wanaagsatay arrinta baasada kab haba gooyba tefarmad suka caadi haba wala
سعر صادر بالدواي مثل الصرف. السلام عليكم. عليك السلام والعافية سودو وادي يدك سودو وين الناس سودو والعال. ما تسنتي ما في عندي مالي مغلي هاد مالي مغلي يا. ما شاء الله هذه يدك بكم مقنع والعال. ما شاء الله هاد بكم مغلي. سودو والعال. ما حال لك شيء كي سنسي مالي ما هجعلك. ما يا والعال مال ما هجعلك انا وكل حتر تادر دقنا دقا قلابهم بان معاني يصور حق الشيء اذا ناس. ما فانتي. أوكا وحوي أنا أرتر دريرت وحي فاهم إلى رجل الدمر بعديه صح أي صح مسكح ذي إذا أنا أدان دي بتورت باقن كوا جوني أوكي دين تنو جوني أي جعل كنا وح جونية أي أي قف كده حيو وح كده حيو لبعتذك في عنيدة وناجك على قب شدان ومهيم قبله إن أنا دمعته إن إسكح من ويجرته وبلا أدن قبل إسكح عن ويجران رجنا وصل سكر رجنا إن حم ويجران إن في عن ويجران لكن محمد وحوي أن قبر دو مركز دان الشنن إن إسكح دارته نك يدو ربطه een wiil kuna inuu isaguna daarto gabadh isaga nolosha la qaybsan kareys kadibna wixii la wadaagi karo inaad dunka la qaybsado qofka jicishina waa ina wax baa u noqota marka aqal wada gashiina ka sii dartaba ma aha ina marka aqal wada gashiin aan nin noqotid ma waa ina gabadh noqota waa ina nin noqota waa ina hooyo noqota waa ina aabo noqota waa ina adeer noqota waa ina wax walba noqota gabadhaas waayo qof kale ma haysto gurigaade kula gashaa adaa la seexda adaa cuntada la qaybsanaya maalin cuntada ay ku kariso dhar meedho adi maalinta kale wayna taraadadu naso ana ma ta karin ana dharka meedhi ana aqal kaaga jin ambaarada saxaabta u tagu la soo nafisad wayna taraada ooyadu soo nafista wa ina wax walba u noqoto adigu ma ina taraadun anuu waan jeefi xilligan doonaa soo kay waxaan doonaa sameysan ma gabdhuna markay ka soo kale heelana waxay moodan doqon been badan ka moodan waayo gabadhu waxay ka soo baxday xaafadooda ka soo baxday waxay ka soo baxday aabeed ba kaaga timaday hooyadeed bay ka timaday walaalahiid bay kaaga timaday marka waxa loo baahan miisaan ninku inuu gabadha daba miisaamo gabadha halka kula soo gashay guursatay maslahatan oo tawayna miisaamta miisaamadu waxa weeyaan waxa ariga ku saar nin sax haye hello الو هاي ولا عثمان حسن بسوق وضي ان شاء الله سهل مركلات كوسنونتا خدك يا حن مركلات كوسنقن دونتا ان شاء الله ان عثمان حسن كمي صوت البولال عثمان حسن بلا ربع عثمان حسن ولا عثمان ما تصاد البن وما هي وليك وما هي صوت هاي قعمتها إن شاء الله صوتها ولا مذاي ويا مذاي فهمت أيوه ما ترنا ضدهم كيف أحسن مذاي وقبول على الله مذاي السلام عليكم مذاي وعليكم السلام ما هو شيء هذا عودة وهذا جمرك كلام الله في السواق له خاتي اللي جات هذي سلو صاروا سلطان صاروا وات اللي لني ما يقابلني سارين سلطان صاروا عتك وحول لك من مغلق رقاد إن شاء الله الله يمغلق عدر ما يلوم مغلق ولي كده
مدايو بقوم مقلي كوساي نقو عثمان محسن ساقف طاولة المعن عثمان قاعد مو سو تاجن عثمان حسن ما هيو عثمان ما هيو سو تاجن قاعد إن شاء الله والله ساقفنا يا ما هي عثمان ما هيو ما هيو من أي سوق أبنى خصوصاً قلنا سوبرت لما والله نسوى ذا قبنا أنت اللي جد جارو ما فهمت سيد الله كل هرية ويا قفنا لهم أي حنايا من أي إما كله مغلاني يوم نسوى ده وهذا بيورن ما يقابني ama wala aan naga fadhiyana kasi ha istaafur lol aadi waayo wala la soo dhaw ma gamcana gamcana ma meeka ban saarna wada garkay gamcayagane ma de aniga ka halaya meeka bi ma saaran la marka saas uu ka horada siga di anigu nool jeeday ya ya والله وديك قصري سبارك هديك هذا نغمين ولا عاوي هاي ما مش مش وحي هلا ان برمامج اهمية ان لقد ما ذا شيء نوصب بطبع قال لنا عاوة مذا يو رقي يدبك بحسب يا على اي مياه مش موداع يا بدون ورني انا ده انا محنكو قد يعني ما عقلنا انا لك قد نقد هذا وركد ومحنكو لي لقد ما ذا شيء نقال لنا اي نوض ورك كان كوسو كي من كاليغانا كوسو كوشي مانو عرسانا كوسو كي يابس هاغوس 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 intan hoos la isugu soo noqo kor la iska soo saxalaa adigu inuu hoos la isku saxaro iyo qorba in korba la iska soo saxayay dhaqamadaaba ka daran waxyaabaha kale mushkilad ma lahayn waxyaabaha kale in iska heshiinayna dhaqamada kale inoo daranay waa gartay marka balnoobal balaadiyo anigu isku dhex go'day waxa weeye oo dhacmad soo kala xireen oo loo kala guraay balnoobal balaadi dhaqamada hal maanto maanto mid kula yeega dabaga marka saatir waad maqlis maxaa ka dabagaya وأصيده وكلام ما نتقارن به وكارك يصيده بشري مدايو ما هي موضوع حد كي يغير عسلا حد كي يغير باستر هاي بلقي ده بقي ولا لو حكى لنا رقم هذا ما عرفت إيه حد كات توصل حد كات توصل ليلى ليلى وقص شو ده عذيب محمد كوري رقم هذا الشيء اللي جه الله يرجع يدمر كيف أكون بنا كضيع شلا ها رقم هذا الشيء بركة حين قلنا يعني سدا وسترنكا أم مرايكن كوكلا أما قررت كذي كبا حسن قارد هاي سهل كذي هاي دي هاي هدو أبتاي لاي لغوبي علينا طبعا وغاي مركا إذا خمد هذا دمركا كوبا دان دمركا رقيا دمركا دمركا كوبا دان ودوك تيادو وطاس وحشا لا شك وين محاتكو عرتكو بدين شك ya single mother uma la sheega marka aanu single mother taa ma ka soo qaadanay single father wax sheegayna waxa la sheegay in baran iska raacnaa wax ka ilaahay mar saaqada bixiye kale naft mar uma bixin dawle waxa ma mar marsan macal gacantid ma isku eegtahay waxa ma mar marsan caad iska dhigi ciido aan iska kaftamayaan kobanka waa iska raacina iyaga laftoodii iyo kor uga baxo haye dimma la haye leena naga dadka maya wax hadii la marsadana hablaal loo yaa dimma la wax marsataan aan nimcooyinka oo la si siyaadiye waxba si galgalin ah u lahaas aan oo shaqina dadka wax lagu gudari waxaan maqli jiray waxaan maqlay jiray waxa waxba loogu daray marka waxa wax lagu daroonaya ilaahay nuxuuyinka soo saaray waxa
marka waxaanu idin leenahay hawshu saasay aniga aragtidayda intaan arkay hablaha ku yara aad moodaa xoogaa de mahmaana waxay ahaydba walba teedina way ka tagtay tu kalena way gaari weyday marka waa magac dhadig ubuu socdaado dee teedi baa laleeyay tiisi lama lihin marka halkaan waxbaa ku jira timir laf baa ku jirta tiisina uu ka tega adina la dhihilaha xun baan halkan waxla kala hadhi lahaa laakiin hablihi uu ku jiiftaa caawo idinka balow balo idinka meesha soo gashaday de meel isgeeyay ya wax waliba israac bay leeyihin ya waxaan kulan talin laa iska daayo dhaqanka inoo toosiya ilaahay baa arsaaqada bixiya oo marshaaqad bay u galeen waxaas gaalkii yaa mey way sxulifaysteen oo xun bay samaysteen meegab way sameeyeen ragga maxaa meegab loogu samayn waa way leeyihiin adaan ogeyn walaale way leeyihin raggune carabta way marsadaan dheh wayba leeyihiin bade waxaan ka baqaya saad noogu midaayow saad noogu qasri saaan ka baqaya inuu makeup kuba naga maydhmo ma fahantid bas naga kaadhe waale baas macharaha idinka haya waad igu daminaysaan hadaa rabtaa hadaa waxba ka garan weyda hadday si wacan ubixi weyda baas hadday gadaal ka toosi weyda may waa loo baahan yahay marmar in laisku yaro yacyaaca laakiin meesha waxaa yaala horta run baa fiicane abluu koley abluu waxyaalo badan dadku wax dhaqanbiisku waa iska jira rag iyo dumarba waa ku dhex jiraa balse majority iyo de minority wax walbay noqonayaan marka anigu waxaan isi talow ee koley hablahana mooji waa iska cawray soomaalidu dhahdaado markiiba de hablahan bay la yacyacaan waxaa laga yaba rag badan oo ka xunba inay jiraan laakiin aan hore loo soo qaban mar walba hadays waxba ubaxsana waa inay uruuriyaan baan oran lahaa de wax kaloo aan dhasheegna garamayn war ragguna way leeyihiin niyo naga qallay haddaba ragguna waa leeyihin dabcan laakiin waxaan leeyahay maadaama waxba u kala hadha iyaga ragg waxay odhan war waa jir iyo waxbay ku sheegaya laakiin gabar jir marka lagu sheego waxba looma riibin aakharay u diraya waxaanu leenahay hablow de hablow bal faresty waxa weeye de koley majority mar haddaad qaateen waxaanu leenahay hablow de meeshaad aragtaan gabadh dhaqankeedu yar waxaysan yahay in la toosiyo weeye laysugu tago maadaama ay hablihii dhaqankeedu ay tirada soo dhimaan oran lahaa marwaraale naga kala da beerkiba degadanu noqdo bis naga kala dhe wallahi magacayle marka cadhaysada mar kale ilan waxaaba tahay filim baaba tahayba may muhiimaddu waa intaas insha allah waa iska kala degasaado koley amuuraha allah haastiro ma garata amiin amiin haye ya marka waa wax fiican weeye in lays baraarujiyo oo runtii la keeno barnaamijyo noocaan oo kale waa wax wanaagsan koley dee gurbahan anigu waa joogaado koley de way iska jirtaa dhibtu labada dhinac waa ka jirtaa balse aya raggii hadaana lays qurqurxinin dad kama soo raacayan taana maxaad odhanlay maya qurxintu waa wax meesha yaalla abluu inay isqurxiyaan ceeb maaha waa waxa la soo dhaweynaya laakiin qurxintu inay meel kasta gasho maaha waxaan leenahay qurxinta yaa lagu xadgudbi iyada lafteeda qurxinta lafteeda yaa lagu xadgudbi sax sax waa runtaa taas wallahi maasha allah wallahi isfikir fi wanaagsan baad soo jeedisayn adeer aad baad umahadsan tahay ilaahay inaa ku xafido walaal waanu ku salaamaynaa dee walaal oo in baad naga keeni gaadhayabe aad baan idin salaamaya dhammaantiinba marka insha allah koley qurxin ilaahay baaba idin qurxiyadoo dee gabdho islaamaatiin marka qurxin kale oo badan baa runtii
wixii iska orod yar waa la iska baahayaa laakiin aad loo sii orordi aad baan idin salaamaya asalaamu calaykum aaway dadkii asxaabtii kale maasha allah maxamed mar hore isoo qabadhahay wallaahi billahi haduu nagu sii jiro beerka digada noqon ninkaas bismillahi raxmaan waa li rageeta wallaahi billahi telefariid weyan maxamed lama hayme maxamed samaan qofka aad waa kugu soo celiya walaal qabo seer seer waa kii ka go-an aani iga goya iska raalleehaada iga goyaheedee raalleehaada walaalayaal maa li maqlayaa anu nima maqlay maa li maqlayaa mar kale raallehow waxba kaama maqlayno walihi bilaytale hadduu nagu sii jirna beerka digadana noqon laha balaa hooye macaawiya shaydaamaya maasha allah wey maasha allah mustaafirullah alcadiim fariid weyta baa ka helay waa wax nool wax noolay wax nool qabta walaal halo meel soo turgda adaa artaxa aw maxay laalka geynaya qalb iska caadiya dadkii baanu lahayn dee dadkii me asxaabtii baanu lahayn cid soo galaysa male caawimiya maxaa dhacay ta kii waa la wada sheergariy soo ku xumaaday kii waa la wada sheergariy xumaaday deeba facebook madabayn ya may bilaabanta ciyaaraaga bilaabmay shaw shubde wiilkaas ma qabanayo seel soo dhiba gacantaa kuma hayo seel mee seelo kumee walaalo waa kugu soo celinaa kumee way ku buuxaan kuri dadkaagu caawa meesha saax walaalo waa runtiisa awada naga googoysmay dadkii buuxa runtiisa saal kumee gacanta soo taagta dhaawa dadka seel baa loo baahay seel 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 سهل و محنون دم ملا مش كده ملا حياتي ورقتك مش كده مش كده ملا يسك ده اوكي ما سنت ادي ادل ما سنت ما مليون ما ندرك مرك سابش ده كده لا كده يوم مرك سابش سأسألو بهاي ها soo dhibo walaalo soo dalba kamarada insha allah lin soo qabto inima hayo maxaan isoo qabtaa isoo qabto baad leedihi inoona sheer garaya bal inteera ku jirta imika insha allah kii yaro wuu inaga go-a insha allah waana joognaa walaan isoo qaqabanaya xamse soo dalba walaalan kusoo qabta insha allah kamarada ka horreysa soo taabo smahayn maxaa hel dadku haaye barnaamijka soo akristadhe dadka qofaan ogeyn baa iskasoo gelay oranay sheeg maxaad aysaan ma iga dabagey waa dhaqankooda kulligoodaa
dad baa telefooni la soo hadlay oo yiraahdo waxaan ku maqlaynaa waan imaqlaynaa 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 waxa weeyaan horta dadkan qurbaha la joogo gaaladan aan sheegno dhammaantiin inta meesha ku jirta waa nu wada salaamay kulligiin waa dii siminta waxay ku dagaalaan mar walba dhaqanka uu ku dagaalaan marka gaaladu mar walba waxay ku dadaalaan dhaqankoodii ku dadaalaan inay carruurtooda baraan dumarkooda baraan iyaguna si raguna si xajiyaan laakiin annaguna maaha dhaqankayaga iyo diinteeda inaan ka tagno maaha waa inaan mar walba anagu nahaysanaa laakiin gabdhii baa iminka dhaqankiiba si waxay u qaateen gabdhuhu si khalad ay u qaateen ragganna si khalad u qaateen way iska jiraan laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad gabadhu is asturtaa salaada tukataa qabadh noqotaa furfurcoon waxna laga baran karayo waxna dad bari karaysa waa inay noqotaa laakiin gabdhii baa iminka ku odhanaysaa hiblaayo xaafadeedii ma aragtay ha qofa la yara hadlaya daahid waa madow weyn daahid ina bedelaa rabaa maya sug walaalo ina seel qofa la yara hadlaya walaal xishoodka maxaanu sameeynay bal ku soo qoralka wiilka ibraahim ugu qoran tahay xishoodka maxaanu sameeynay macna waxaanu ka hadlaynaa dhaqanka xun in de maarata laga hortago macna maxaanu sameeynay wiilkaas xishood ayuu dhahay maxaanu ku xishoonaa sheeg dhe maxaa jira maxaa ka xishoonaya maan qaawanahay waa kuwa iska asturanahay meel qaawan laguma taalo maxaa khaldan ragga xishood odhanaya waxaa jira hablihii hore hablihii hore markay hablihii hore asxaabihii hore marigu nebi salallahu aleyhi wasalam noola hablihii hore markay xitaa nin ay arkaan u baahan yihiin rasuulka u tegi jireen ku oran jireen ninka yaa rasuul allah ma waan ka hela ma wuxuu haystaa islaam buu leeyahay mise waxay oran jireen ma single baa ninkaas way weydiisan jireen marka maskiidka shurada lagu yoran jiro waa la weydiin jiray waryaa ma waxaa tahay ma single baaaaswaa la weydiin jiray markaa ninka oran jiray single baan ahay markaa waa lagu oran jiray single adatahay maasha allah gabadh caynka caynka ka heshee maa ku dhisnaa baa lagu oran jiray amba ugolaan jiray amba u iska diidi jiray marka wax xishood jiro maba jiroba gabadha hadday shareeran tahay hadlayso oo dhiibanayso wixii qalbigeeda ku jira hadlayso wax xishooda maaha maxaa laga xishoon waa inaad laga xishoodaa xankana lala fadhiisto meelaha kafeegiyo oo bunanka dhulka laga cabo waa laga xishoodaa weyaan waa inaad laga xishoodaa marka dariiq lagu jiro qofka la hamanayo inta xunxun ee xumaatada iska jecel ee xumaatada iska jecel ee qofka ka jaaluusaysa xaasidka weeyaan waa jaaluusiinta badan qof caadi o hadlay arkayaan dadka waalwaalanba sacabka u tumaan ee waxyaabaa xunxun laysfuulee ka sheekeynayaa qofka hadduu la taliyana saasa ula hadlayaa waxba mushkilad male walaal maad fikirkaaga ku soco wax dhibaa malahan markaa dhaqankeega inay gabadhu dhaqankeeda xajisato in diinteeda xajisato waa muhiim laakiin waxaa jira leyn oo ninku dulqaadi karin leynkaasoo ninku dulqaadan karinna waa inay gabadhu ka ilaalisa oo ku dabadayan dadkan cadaankana ku dabadayan dad kalena ku dabadayan ee dhaqankii soomaaliyeed amba dhaqankii diineedna isku iyadoos dhex wada xajisato waa muhiim waa inay u sheegataa qofkan ay jeceshahayna dhibaatada ay qabto waxay diideyso waxay jeceshahay oona lisaystaana waa muhiim marka insha allah waxaan leenahay ilaahay hablahaygana noo hagaajiyo inta xumde kulli hablihiina ma wada xumo waayo hablo dhan waxumdii lama odhan karayo eed lama saari karayo
آمين والله لا دي أبدا فكر في عمل النسيت خير الله كسيه وأنا بسود وإنه أدي أبدا كسلام ولا ما عشان تورا هذا مذا ولا أنا شو ولا صاحبته مش كتير تاء إن صاحبه ده ما في لقادين كرتان وعيب وين إن وحسك الأخلاق ده رواية معني يقفكم مركز صوع الصتاء وده كاقب ويا ما قبل ويو إن الله في كيس أنت سوق الشال مارت في لقادي سوى لقى بروح بني هاي في لقادي أنا بقولك كنت نشر أيام مارك تين لقى ونكسي هاي أدي أنا ولا لقى ونكسي أنا وحنو عقانة تسكت في لقادي ده حنو صنع ناس يا حقد ده هاي سو ما يا حقد ده هاي سا للمجال نموت يعني حقد ده بقى كتير تاي وشالوس قف قف عاية ده درت والله المحلال ما هو والله والله وحرام حرام بكل شيء والله العظيم أنا كل دارنا يا قف قف إسلام عاية ولا كع عاية وحن كل كبر كع عاية وحن كل وين محرام والله وبالله الم قف قال لقد ضبطه بحوي هاي سب ما قف قال لقد ضبطه قال له وقال له بحوي هاي قف قف عاية وحرام هاي ما في عنا مركها عاين صاحب بدي وأخلاق درة أنا ده نحن عاين هذا عاين تمام مل دلوشين يجلس سوا ما مركها سويان عاد وهلا محلين هاي وريجنا ديتا يعني فاربس كلاين وين نقبله يلا مرك أذكى أذكى كاس عود سحب الدسوق حست عمي. ورير بادني ورير بادين ووحن ذكر البادين تلا لما هالله. ذكر فلك تحط ناس أنا وشو بابي. شارسين واي. بكوش يا بابا. مو السوق من يبا. وحاق لا قدر ضاو ذا. ورسام الشقق بملي. هذا لذرو. محمد عاصب الشقق مليبا. أقوم هيا. أنا تدك سو كل هريان بنو سوق من يقفنا وما يحنا يويل كل لبتش ريو كجوعي ده تنو لجوس عليه سو وجادع ما فهمتين وأنا اللي نسوق من يدمنتين عادي سكدقة ترى الدعوذ مرك مره جاد وده ترى ده الخرارة ما فهمتين مرك سكدة يا عيدا عادي سكدقة محين داره والله دي في عندها دي سنتها بيجا وت قشي كوا داد النادي. نسي ده سقابة ولا لا؟ السلام عليكم. السلام عليكم ولان. وعليكم السلام. أنت نحارب منك ورما. هلاو. وأكو مغلى يا ولا لا ماذا مغلى؟ نعم ولا العتكة جا عتكة يران نجح من مجرن كروح حكا خلدن. كم مغلى نا نبو؟ أقودواي. وهذا الله إمام مغلى ميا. ولا لا. ولا كم مغلى ولا العتكة جا. مرلا بعد مرلا بعد عند السوت هاي إن شاء الله. أوكي. But, Jamal.
soo taaga shaala alu soo qabanaya jamaal kuma ye walaa waxaan ku saar la la waad hadaladan ku sheegmo هلا قفت قف كل الصقر عمرك هذا قفت إن شاء الله. ألو السلام عليكم. والله مقلتي جمالكم ايه طب سوق شنو صارخ صح قبو لا لو سوق رعنا ان شاء الله قبو ليبان قبو لال ليبان نوكحو يهي السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم مالي مغرمية السلام عليكم كيف وسكب حولك وين مقلويني بسم الله ما كايغا مركا عودكا إذا مسا عودكا قفكا كلانا لمقلينين والسوكا لشيغا عودكا لما مقلبا ترادين ما كايغا مسوكا قفكا كلاه نقم عادي صح
Hello. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Abaay adiga codkaaga la maqleeyin. Qofka kale waan maqleyna. Hello. Sharo. Ha waan ku maqlaa walaal. Aadu weyn. Ha walaal. Waan ku maqlaa. codkaaga adiga waan ku maqleeyaa hadda laakiin marka qofka wa alaykum assalam wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullah abaay. aniga waan ku maqlaa laakiin dadka kuma ay maqlayaan walaal markuu qofka soo gala qadka ma maqlaa qof sharf adiga xaggaaga waay xaggaada waay xaggaada waay cilada xaggaada waay xaggaada waay xaggaaga miya ha sharf ha walaal ma maqlaa saymika marmar uu go'ayaa marna waan ku maqlayaa marna ku maqli maayo ha sax walaal waa xaggaaga malaha okay insha Allah ah iska saxay barwaaye walaal hore ugu socday bal dhaqanadan inuu ka hadlayna dhaqanada shisheeye ee maartay nagu soo batay maxaa dadka ka hor maxaa kula tali leedma macni rag iyo dumar kaaba ku badan wallahi kulli aniga wax ila tahay in rag ku badan yihiin ila tahay markaan Allah ka baqano raga ha maxaa markaa ku aragtay oo ma aragtay aad naad raga u saartay eeda inta badan dhaqanadii dalka iyo caadadii way ka tageen sida badan dumarka wayba wax yar ma fahamto walaal marka taasan ku saar laayay ee daraga waan gart maxaa marka kula talinaysa walaal qurxo insha Allah iyaga laftirkooda sharafay waxaan kula talinayaa in dhaqan waa dad waa dadkii hore tira Soomaalida in dhaqankii hore loo noqdaan jeclaan lahaa waan gart yaa taata kula tali laha yani aye sharafa marka taata uu gudbay ama nana ku tusay suuraha kala qabsan marka kaasa taata ku dhila yani sharaf baa ku saar iska dha aye wala aye ha marka taata ku eedilay raga in dhaqanka hore loo noqdo jaclaalahay dumarkana raga waxay qaadan lahaayeen mashaallah ha taatan ku eedeeyay rag walaaladii aad baad u maasan tahay waan ku meel celinna fikirkaaga oo dibatay aad iyo aad baan kugu meel celinna oo maasan tahay walaal waayo adaan mudan walaal aad sharaf hayo walaal hayo okay okay iga jar aad ku salaamayna walaal fikirkaaga dibatay inshaallah dadkaydu kuma jiraan wax aan waxaan garanayaa soo qabay kuleena dana akaki hello hello ha assalamu alaykum wa alaykum assalam assalamu alaykum walaal gubda seetin soo dhaw walaal waan ka qaad walaashi sharafay walaalkay soomaa codka aad buu daciif yahay walaal waxba kama maqallo admaadna maqashaa haa toos baa inay maqlaa ima maqashana ma inugu waa ku soo qabanay walaal suga maxayaday cashar waan ku soo qabanay sughaye soo ima maqashaa inuu aan waayna maqlaaye walaal inima kale yaxanay dhammaantii sida loo kala horreeyay weeyaan wax dhiba haya arkina ah la isugu insha allah waalana soo wada qabanayaa sida ay maaragtay qofku soo kala hor dalbado weeyaan meesha faylka ugu jiraan baanu qalba qofkii ku xiga soo qabanayaa haya walaal ku saa kaysar waan ku soo dhaweynayaa kaysar walaal codkaaga lama maqlay codka aad buu daciif u yahay dadka miyaad maqlaysaan idinku asxaabta soo qor qofkii dad maqlaysaan marka dadkaas aad insha Allah u sheegi doota anaga waxba kama maqlayno haa haday soo qoran iyagoon baad u sheegi haday maya soo qoran waad ku soo celin doontaa insha Allah walaal maad maqlaysaa wiilkan halka aad tagadi haa mi soo qoran waliyad haa walaal hore ugu soo barnaamijka ayaa ku maqlay insha Allah anaga waxba kama maqlayno macnii dhaqanada nagu soo kordhay oo kaleeto ayaa laga hadlayaa caawa
sidii maarata loogu hortegi lahaa ama dadka bulshada loogu fidin lahaa talo fiican, tusaale fiican loo siin lahaa ayaa la rabaa. Waa lagu soo qabanayaa cabdulaahi wiilka turubka, waa lagu soo qabanaya insha allah. Horta waa khayr, haddii inay maqli waaba khayr. Usheeg walaal fikirkaaga, asxaabtaasa ku maqlaysa, wixii qalad ayaga ayaa kaa qabanaya, anagu kuma maqlayno. Iyaga fikirkaaga u dhiib insha allah. abulwaaye aamu waaye aan u sheegtay maadadii maqal waaba khayr dhegeystani waa asxaabta horta waa salaamay gabadhi guurba inta ku jirta salaan gobeed baa hawadiina samayay marka waad kulli gabadhan waxay ka hadlaysaa kuma maqlay ilaahday laakiin iniga inii sheegayaa mataqaanaa in ay dhaqanku labada dumarka iyo ragga mid kama garanaysaa dhaqankoodii ku adag anugu waasidaaqabosidaanqabohadaybaarinaya sababto ah dumarku maaragtay hadday dhaqankii haystaan qurbaha dadka dumarka jooga dhaqankii way ka tageen sababto ah mar walba ood aragtaysaa oo mataqaanaa garasa hidii dhaqankoodii ka tegay oo aad meelo badan oo maaragtay sida xalfadaha markay dhiganaya ama gabadha markaad aroosato waxay doonaysaa inaad meelo kala duwan inaad geyso oo maarata waliba dharka inays qaawiso gabadhaan shidna inay mataqaana cawrada banaanka ayn olin dhibkeeday leedahay oo maaragtay saaxiibyaal mar haddiina xalimooyinka ina maqlin maaragtan orta waa khayrorta gabdhaha soomaaliyeed halkana magu jawaabi laayay gabdha xunba way leeyihiin ma garateen aye waadi maqashaa soomaa aye gabdhaha wanaagsan gabdhaha soomaaliya gabdha wanaagsan iyo gabdhaamagaraysaa dhaqankoodii ka tegay labada way ku jiraan waxaan leeyahay walaalayaal gabdhihiinnow dhaqankiina ku adkaada dadnimadiinna ma garanaysaa ilaaliya oo dee dhaqankiina soomaaliyeed baad sharaf ku leedihiinow gabadha maqa asturan baa mataqaanaa qurux badan oo macnaha qofqurux badan ma garatay marka waa sidaas saa ula socdaa warniyo lama socdaan lama haystaan magaraysaa bal kulley life waan fahmi laha waana waxay kuleeyihiin anagu inama maqla inu aadna maqashaane maxaad ka fahanteen macaadi cabdulla cabdishakuur cabdishakuur saaxib macaadi runta sheegiya mabaad walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay macnihii in facebook ale ayaan ka geystay saasaan ku maqlayahay halkan kaama maqlayo aadna waad u mahadsan tahay waana ku mahad celinayaa fikirkaaga qaaliga aad dhibatay aad iyo aad baa ku salaamaya walaal macaan waad mahadsan tahay walaal adaa mudan adigaa mudan haye walaal haye dhammaantiina aad iyo aad baan idin salaamayaa waad maqlaysaan fikradda wiilkaasi ni siiyey macnihii allana halaga baqdo waxaad samaynayso inaad ilaahay ka baqato ayaa haboon ma fiicno inaad maaragtay meel walba aad iska noolaato qofka bini-aadanka dhallinyarnimo way qaadi kartaa khalad wuu geli karaa maaragtay khalad ma geli karaa lama dhahayo laakiin qofku waa inuu markuu khaladka uu gelaya allah kacabsi uu ku daraa uu fikirkiisa allah kacabsi uu ku daraa ma fahanteen uu maaragtay dhaqanada haba dee waaba iska dabaroorayaano looga taageli maaye macnihii inay wanaagga ku daraan baa la rabaa ay alla ka baqdaan ma fahanteen aad iyo aadna waan inii soo dhoweynaynaa intaan soo qaban karana waan soo qabanayaa soo dhowaada dhammaantiin yarka turubka ma hayo gabadhaas soo qabanaynaa marka la maqlo waan ku dhegeysanay maad ma dhegeysan mushkilad male mushkilad male waxaase waxba malahan laga hadlayaa baa walama hadda soo gashay muf xamdan weli ma warbaad meesha ku haysiin weli warbaa meesha kuna waa kii naga goy fideogar uu naga goy waan kusoo noqonaye
ولي ما درت من سين ها فيديو قرا نغا قوي ما قراتي هاي ادو والو مقلاتك ما خلو مقلي واي ملاوي دد جوغو ميلها يوروب تي جوغان يرا يوروب تي waxay tuugsadaan cayda tuugsadaan ban malaya mustar waan ku salaam walaal haye wakaas wali war la wadiin maxay haysin bal waran daadig waan kugu jaray markii maxaa tiri oo wakaata ayad yarayna farxiyo ii waran aan gaad xun xasanza oo taa taa meesha wal waraaqa sana waayo ismaan oo walaal aad dhaqan baa wad dadka baraya wala kuwi kuwiigi baa basidane ومن هو يشوف من اللي تني أكو أنا عاوة ما أدري وليب أنا مرجع هذا ما هغرير سكارا وفي عم هاي هذا تي حافظ هو يرينا ضيب الواطين هو يرجع وحاسة من سنة سنة فرحية هاي فرحية ها ولا دي سيفن سكدي هاتي ناك شوك لو أن قراحي لاي وأن قم مقان هاي Hello, my name is Goiko. I'm going to go to Hello, hello. كانت صوتي في شالا صوفا هلا سقوى كتما بنا ولا سقوى نصار قطيب ما شاء الله انا كاينه كالي هيا سلام عليكم وعليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله ما يمغلس السلام عليكم هلا هادي ابو سلام يا هي والله لابلي ما حمد مركا لك انت صوت تاغ ان شاء الله ويلكن مركو كبخو والله ما يمقلسا الو قيس وك سو قمني هذا وين سو انا قوم مقلا هذه مي مقسا والله هذه مي مقسا هذه مي مقسا اي مكا قوم مقلا والله لاي ورن والله الحمد لله انا مركو ورا سايد السلام كلين ان لوين لوين ابو السلام ما ما قسوا ولا باي هذا اي مقلادي سدا كلا وان كا قادنا انو نايد يا تو كسلان ان مركو ورا سلام حسن سين ان برنامج شن لا هلا مدن واد كا دويسين لكن برنامج كا اد كليسين وها وانا كلين ان لم لو قلا قادو مخايل هدا دقن حمده ان وها سوا ديلاي حدلها مركو وريسو maadada koobad waliba hablaha dalka walaal waan gartay marka maxaad ugu maraysaa marka waye aniga kulay raaligi ugu yaa haye marka waxa arkaysaa nin naagtiisa oo qabe amba ay ka taariibtay ee wadamada suuub ka gashay ee nin kale aroosta aad arkaysaa marka dhaqan xumada taasa kamid ah waxaad arkaysaa naag ee aan caadada Soomaalida lagu aqoonin ee ku dhaqmaysa arkaysa marka kulli inta badan ee hablaha Soomaaliyeed ee inay soo jiray taas la soo gaadhay ila kulli aniga adiga ah halkii ay taaliyo okay maxaad ku talinaysaa marka maxaad kula talinaysaa dadka aad aragtay iyadoo ma aragtay in guursanaysaa in tii on la in kale guursanayso ee wadan kale intay u taariibtay in kale guursanayso macna diiniyan xitaa ma fiicna oo day qofka bilaadanka inuu Ilaahay ka baqdaa haboon oo ma wanaagsan ma fahantay laakiin maxaad kula talinaysaa dadkaad in la tala laga rabo inaad umada wax u sheegto laga rabo kii ku xiga wax u sheegto aad ma aragtay adiga lafsirkaaga dalay ku soo gashay dadka la talisa laga rabo maxaad kula talinaysaa umada islaanka deew intaad maasada ku aragtay sheegi marka ugu hore soo taa ilaahay subhanahu wa ta'ala in loo dhawaado waan gartay marka aad ilaahay u dhawaato wax walba oo xumaana way saaraydnaan marka in ilaahay la tuugo waxyaalaha soo kala markii aan boo yaani sheedan uu isku jiraa sheedankana hadii aad labarag oo sano u dhigato waxaan isku dhilay inuu qaado yaani aad arkay marka sheedanka uu ku doobsan markii aad isdaraantina u soo koro
amba aad ku socoto aad ku socoto laba ray oo sunna inaad dubato Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay u dhawow dhaqanka Soomaaliyeed ma ku wanaagsan adoo soo galay fa in kana dhigisay haye ana ana yani gabar adoo Soomaaliyeed qurux badan in hadana in ajnabi aad aroosto adoo nin kale oo ku qabo wadanka ugu soo tagtay ma wanaagsan sarafta iyo diinina waa aan buu maroona marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu dhawaado dhaqankana dhaqankaasna yani haddii aad isku aragtay aan ba aad adareen tiin in la baraka soo noqon doogta in Ilaahay ina ka cabsii salaadina abdii saasa walaalay ku talaamo hadii aad baad mahsanta waan dhageysanay hadalkaaga si fiican baan u dhuuxay shukr waan ku mahadnaqayna walaal dadka asxaabta kale ayaa la soo qaban doona dhameyntiin aad iyo aad baan nugu mahadcelinay intay dhageysanaysay intay dhageysan doontaba anu qofna uma xanaayo sida loo kala horeeyay weeyaan teeda la tii qof ku jira qof kale lama soo qaban karo waa ogtiin hal la samraha la isku dul qaato waa la soo qabanaya dhameyntii waan in jacayl qofna uma xanaayo qofna uma jeedo qofna gaar uma soo qaban wallahi baa taa wiilka ma aqan friendiskaga xitaa ma aha walaal la guleysan kale noo ku salaamaya okay thank you walaashay inta sidoo kale adiga oo ku salaamay walaal wax badan ka maqmaqlin in badan baan ku maqlaa hadaladaada arweelan doonayna in soo qabano arweela magac weyn baad sidataa waxaan rabnaa inaan ku soo qabano ragii dumarkay ka cabanayaan aad ma artid aad dumarkay aad ka dhiciso waayo anaga hadan ka dhicino anaga anaga leefka soo jeedinayna halo assalaamu calaykum halo ay madira amsar wala maqla wax yar haysa saw dhacala maqla yar yar amsar madim mala sa safi aan wal ko go ya khadku wala la rawala ku socon hello wala ska hun arwaalana soo leeyra gadde dumar ka dhicisay way baxsatay xamta gacanta soo dhiibo ma taayadi yareed ka arwaala walaal la hadal soo dhawow waan ku soo dhawaynaa walaal dumar ka baadan ugu jira arwaala dumar ka dhan baadan ugu jira walaal soo dhawow codkaagana kor u dalac ragii dumar kibe ka cabanayaan ilay dhaqan xumadayga keenaya kumee kumee marka adigu qabaro welo makala jicli okay ara welo chance baan ku siinay qabo walaal marka la ku soo noqo ara welo khalas laba jeer baa ku soo wacnaa qabo weysay ay yarka turubka qabo adna saadal babal abdullah yow maasin darkaydi thanks ay okay wala soo qaban kara qof qof faa ka dhaxbaxmay caadi waa khadka maaha waa hawada iyo codka ay xireysa marka la soo garaaco way waliba wala wad qaban waydan chance baan in siiyay abdullahi baan soo qabanaya insha allah abdullahi wad qaban waydaad gana walaan marka la yaan ku socnay abdullahi oo abdullahi walaalo abdullahi mawlid ma shaqeynayo khadka xagaaga uma garanayo waxa ka khadna mala friendis ma nihiin
ما شقينايو صدح جربا كوكو سعريو كاقو ايا عبد الله مولود باشاقيا قبولا السلام عليكم السلام عليكم ولا وعليكم السلام ورحمة سودو ولا ان شاء الله سودو واندوي واندوي والله نسود قبني دمتين ادي يا قال نسو قبني ان شاء الله هل يسوغا لسكو سمرو مهاي هذا كحيق ان شاء الله مها نور يقول كنا كحيق تاسوك مركو يقول كاس كب حق عند صوت تاغو هيا كلت برنامج كهافا كير مقلاي فول مقلين يقو سو علي بال walaal lama ka daba geeyaa ha walaal lo dhaqanadan maarta shisheeye baan ku hadlaynaa ee ku soo batay ummadii Soomaaliyeed meel walba joogtaba macni ma had kala talin lahayd ama sarageed markeeba u badan oo tala siinaysa sarageed markeeba u badan tala siinaysa miya horta kulayta aniga ma xisaabinay intuu kala badan laakiin markaasaan u fiiriyo hadda gabdhaha la isticmaalaa gabdhaha u badan wiilash way u yaryihiin ana wiil eexanay laakiin wiilash way ku yaryihiin xoogaa ciyaal siiha iska yara jiraan balse sida gabdhaha uma badno sababto gabdhaha dharkoodiya fashion loo isticmaalay dresska ay xirinayana fashion looga soo dhigay dhar simi tru la dhahay loo hagaajiyey oo jirkooda life looga arkaay haddaanka dadkaas u fikiray markan kuwaas ayka eh qaybta gabdhuhu naga soo gala horta qaybta gabdhaha waa wax zaaid inoo laga faafiyey waxaana kala tan laha gabdhaha dharkooda inay iska bedelaana tala ujeedin laanay aye ku soco bal fikirkaagadaas kale fikirkeeda waxa weye kuleeta gabdhaha dharka درجك حيرتان دركن خفيف كاسك جو ولا عبد الله موليد حسن واكو سو غراعي ولا والله ويغا غويا مركان كو سو قبطو ويغا غويا مركو ويلكاس كبخاديه موها كو خيغا او سفكو كو جيره مركو ويلكاس كبخو سو غلشه الله وان ايغيا ولا عبد الله موليد حسن بالجيدا هيا قلت كبدا حدا الى درك خفيف كاسك دافان او سيمي تروغا درك جوجتا حيرتان sababto sheydaanka adka wala maqlay aad ma xaqay ana barka ka maqlay haye qolayta sheydaanka gabdha hor ee gadaal uu ka saareen saa ognaana ka haday isqariyaan ayakin sheydaanka taa indhi iswe ka qorsoomaan way doorsanaan ee qaybta doorsanaanta u badanayaan marka waan garta ana waxaan dhihi lahaa kulite maxaa marka kula talinaysaa dee ummadiina la talisaa laga rabaayo wuxuu sheegtood tirada sidan iyo sidan sameeya sooma hadda mid ugu badan oo la iska soo galo waa qaybta dharka ana qaybta dharka leh arkay inay u badan soomaalida meelaha kale si looga soo galo way ku yara adagta haye markan qaybta dharka waa dharka uun gabdhaha lagala dadaalo waa dharka walaal fashionka dhar fashion asturan oo kala haday xidhaan wax khalada ba jira ay asturan ay maartay iska labistaan waa xarakaad waa qurux in habliin isqurxiyo waa loo baahan yahay oo quruxday ka mid tahay marka hadii habli isqurxiyaan ma wax dhaqan xumaabad u aragta adigu quruxda hablaha meel ay ku kooban tahay waa gurigeeda iyo ninkeeda iyo ehelkeeda oo hooyadeed aabeed iyo walaalaheed bis loogu matalagalay quruxda qofka gabadhu waxa tiri waa ehelkeedii waxaas macnihii taanan ninba lahayn oo nin isku qurxisa lahayn haddii si asturan isku qurxiso ay asturto maaha dhaqan xumo taasi maaha waa og si qurxsan oo dhaqan ah ha balse xadi leedahay soomaahan ay markan xadki inay dhabriyaan xad kuwaad arkaan walaal sultaan madax sare aad iyo dan ku ma salaaminahay ayay bay ayay marka kulayta hadalkaaga saasad ku soo gabagabay simiya aad iska hado muhammad
ما هاكمي عدك آد بوحي ها لسما مقليو عدك آدي آد بو اللي تعاوه أنا حقو ذا هو ذا ويه هو ذا ما هاكمي عبد الله يبقى حيقة مركة إن شاء الله مها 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 قبوة ايه مها عبد الله مركة عبد الله مولد حسن ها ولا لا ها وان جيتناي خلي جيت انكو جرناي هلا واروم هلا ها قلدان لكن هلو هلا ده ورا القط كحمية سوري كسرنا كسرنا قلا ما كسرنا إن شاء الله عبد الله يكون معي هذه إن شاء الله كسوق قبلني عبد الله كان عندي صوت هاجو عبد الله مولود حسن خدك أنا وقحم حقرم من عاد بوحم يا خدك عاوة حلس دتك عدك ده لو مقليه دتك كلني مقليين لقيا بقى لكن ما مقلينا الحب مقلينا مها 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 سك مشروط وشرين مسمن ترى ساق قبلها هلو هلو لا حمسو السلام عليكم وين السلام يا ولد عليكم السلام والله قاعد اسدو وين دوي ولا محلق اهلي معاه وحلق اهلي ميا دمرك يا رجا يا ما الله ولا ان حسن عبدي ولا لي مكان كسوق قبل وان كان دحوي والله وان كسوق قبل لك ما دح ترتي دتك فيلك كو جرا اي سو عدسدي حمسه هيا ها ولا قال لي دتك ما هي رجا دمرك يا ما دقن كو خلميا waxaa laga leeyahay timaha agani iyo waxaan la baxday caawa laga leeyahay de dumarka dumarka live ka dumarka imanka dumarka baan de live ka ku badan oo kuwaas ka xun baan maanay raga alla hamso waxaan ku walaal waxaan ka leeyahay macni dhaqan kan dhaqan xumada nagu soo batay baan ka leeyahay caawa ma faantay sax macni waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay gabadh ninkeedii surwaal ku bixiyay maanta in ka daba xidhanaysa beri iyadii lagu arkay surwaalku isagu bixiyey walaalkuley dee dumarku imika waa surwaalay xidhan yihiin oo dee kuwa dee yurub jooga kuwa wadankii jooga waa la qaatay be kuwa yurub jooga dee surwaalay xidhan yihiin soma iyo dee meelaha kalaba dee qurbaa un dee unaadu dhaqan axmeda maxaad odhaleed markaa dhaqan axmeda maxaad kala tinaynaysaa dadka dee wallaahi dhaqan axmeda dee waxaan kala tinayn lahaa anugu wan la iska daayay dee weliba habluu dee ina iska daayaa dee hablu ina iska daayaan haye inamaduna iska daayaan dhe weliba inamada maxaa ka xun inamadu iska caadi inamadu waa sidii ilaahay ka dhigay layla qolaalasa layla lahada layla ilaahada wiilkan inamadii habluhu baa iska daayaan dhaqan xumada saasaa la dhahaa laakiin gabdhaha kaliya ha ku dhihin inamada yama inamada iyo habla inamada maxaa ka xun dee anuu inamada wax ka xunba maarage wax ka xun ma jira miya inamada inamada anuu dee milmir xumaaday iska jiraa dee dadka caayada imla may kuwa surwaalka dabada ka ridayana wiilka waad ka qasliso wallahi bilaahidala xamso gabdhahuna saaranila sheega wiilashana xamso wallahi waa lagugu daadiya baan kuuhi gabadh baa ku heshay wallahi
والله واحد كوردي وهي مل في عم بتها تهدي والله بالله تلا قبل راسو دورك كل ده على المان كاير دول مرمرة يواي ولا لم حد كله تلا نسأل عليه كل حال على كل حال واحد كله تلا يا إني إسكيد يا إن مقرنا يسعي يحد أغلب ما إني إسكيد يا عايد إني إسكيد يا سو مالدي مخوس عايد سابد عيدك استابا ما عايد ولا رياض واحد كل شيء عايد وقف حنو سنة قف قف عايد ما لو قف حنو سنة ما قف وعلى ويان حلال بما قف قف عايد ما أعرف حلال لو مش شيء كراو ويقف إسلام السديسة يو كل شيء عند دولة قبوي تشيس أنا لاندرا أنا محيا أنا كنا أنا فتودة قف حلال وحكم الله ما فهمتي والله وارن جانو قبوي هوا قد والله وبلا طلع يطلع لنا صوب على ربان حلال كم ترى واي قف إسلام السيدي سأبو كل لاندرا أنا لاندرا محل دا إلى يوكل يا ولدي بلا هذا نتارا تشرح سبات أولها شيء جنن ما فهمتي صح مركا ولا الله تلا إن شاء الله حمسة وكسور وين ولا إن شاء الله واحد كله تلني يا دكتور إني ديسك دايان ده واحد معنا بيسك دايان ودي سيد هرا لوس ونقطة ده إذا كان ده كله ده دبلة في عم بتي نو أسترام بوه كان صوفن ليه دبلة كقول بركي إنتي ده أركي ده دكتور الله يفكسو قلنا موكت ما سنت ولا مركا إذا كان ده واحد كهوا ده ده واحد كله ونا أكبا وداني ونا جيناس كسرانة ولا لا ده ما سنت ليلى أنا حكت رون ما سنت ليلى ايه انا مو ديس دو كلا وان لي دي سمح لي ودينا هي ولا لا يا اخو حفيده ولا اوك سلامنا ولا لا ادي هذا ادي اد بكون مقلينا ولا ما شاء الله اد بكون مقلينا ادي ما شاء الله هي ولا روح وان سلام يا هي نولا ولا لا اول يا رفريده ما شاء الله ما شاء الله ما دعديا ما لما عند رتانو كهدلي والله قبلها كل يوم ما هدق الحلم ويلش حتى والله ما صح قبلها بيت ساري لكن قبلها هون يا ايد للساري لكن روانا سلاين وين نقع ان صار ورثه دو ما تبعه انا علينا ما مو قلد هيا دو كل عيان قوم تشعل والله شلون قال انك شلون تو قلب الله هلو ما يقولوا مقابله ودعي ولا قبو كوسا سعد اخذ كذا كوسا جرنا حقاقا اوكي واو سيدا لوكال هور لأي موبير كي رايسا قبضي المعرب بابا باهيكم معرب ملا ولا القبطة قبطة ادعو بيها ولا تشوابي تدقى تشوف tolka waan ka qaanday salaanta qaaliga salaan sharaf leh walaamida alaykum assalaam aka qaanay soo dhawlaan lamaanta waan salaamina meel walba joogtaan habeenka hayno wacnaado intee maalin u tahay maanta wacnaato intee maqtu tahay maqribka wacnaado inta casr tahay qof kasta waqtiga u tahay la wacnaato way wa wa karam marmarayay qarbe moodayebe nan tukara um soo qabanay shaqo kumina wala maayo caadi kulligi wan soo wada qabanay cid cid ka fiican ma jirto isku kaamid banoota soo qabanay kulli sumid banoota haye wala laki saad al bal halo ولا على سرده وحنو كلنا بدار تبتي من لما وين هي؟ عاد يا إيش أكترت؟ ما هو تاي بدار تبتي من لما وين هي هي؟ رجع بدار تلاقيني قناعة وودي استن. سلوى رأيك هذا؟ أي واندوا والله رأيي برنامج كله سعودي مركو حندي لا والله اسمي يا أرت لما كل دوينه. صح ايوه ما انت ميل دلي اي كرملان دمركينا وا كاتغان قار رغينا سيدو كلا قار وا كاتغان دمركنا قار باري رغنا قار باري صح ايه او مركه دا وحير كفتنو انيغينا تيما اوديستا او دبت ايديكينا فروري او غدو سبتمبر
ayo marka deeli si isku fiiri waxa way dhaganka abla hata markii la fiiriyo oran mugu jirin abla inay furuuri soo gudsan leef soo gal ka sii hadlay waliba ina isqariyana laga reeyay beenta ma taas sax ma wala marka walaal ismiyay anigaa way dhaleeci kartin xili u dhaleeci ay staar aru tabeen ma hataas okay way su'aal baan ku yidinnaa hadda rag iyo dumar keeba dhaqan xumado badan macni surwaalka iyo shaarka isku taagaya ama dadku tusaalayeen ka dabada kale raga maartay qaar ba dabada karida macni dhaqan xumada keeba u badan baa laga hadlay caawa wallahi waxa way horta rag dabada way kiritaan surwaalka laakiin habli iyo surwaalada qaateen dabadana ad kiridanay habli مبان حقيقة دمرك لها الله دي قرب له الجو قوارا سروال وذن دي في قليل واي عبد الرسول عبد قاني ولا لوان وان قصاق هيا ولا لا هيا هيا وايد السلام يا مرك والله ومسي ديرانا يا صحابتك لا جانسين يا وايد السلام مرك والله قبل غالياتي دتكو حاندي لا عايتما يا دمرك يا العين دمرك يا العين دي لا يا لو قفين دمرك دمرك يا لو قفين هيا وانا سنتا ولا لا ادبا ما سنتا ولا لا هيا بايا ما سنتين هيا والله بارك كبرك منه لي منه لي الله منه لي منه لي استغفر الله العظيم بير مساحب ما تبكي بقى وعايز دي انا هتنقل لا بيتوك دي بنقل لي كين كما هيو كين كما هيو سو دي بقى عمتا بيتك عبدي والبحث ين بذن بسوق يسي كما هيو اوكي أنا يرسو كيم باكا هوري كيني باكا هوري يسوك سوري باكا عانتا سوري باكا عانتا كين كا كومي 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 أوه سوري مي سوري باكا عانتا هذا بسوق مني هذا نبسو على البرهاي وحق هوذي يضحك وياه أنا قوي والله هوذا يراجع تسوق بلوان سوق قمنا يعني والله بالهاي نقول إذا كان لبس بمرستر أنا تمام الله بحبك يا بس كي آه ساسوي آه مركم ديس سجلنا محب أنت كقر عز بالسوق قمنا يا أنت كقر نقول لك ما أرسل كين كحلي نلا فريندس مني بده هلو هلا كنكو بحضو محمد هلو والمنا مقشا هلو هلو ها هلو haa wanku maqlawaan mana maqlaysaa xasan gacanta soo dhiibo xasan abdi ya halo dara kuma maqalno codkaaga aad u gaaban oo kugu soo celinayna insha Allah hadii la yiraado haa soo taag gacanta marka la haa soo celin walaal gacanta soo taago insha Allah صوت البدا ولا صوت البدا صوت وركتان ان نوت هلو معايا لدتك دي ما يدتك واو تدوريسو وخدك اهد علوس خدك انا حقيقة ما حقود خدك علوس يا سوق ولا يكلي هنا سوق ودتك سوق وسوق وسوق والله السوق والله قهل يا عاوي ويركا كينك ويقل إلهي
king marka boqorku ku qorantay de boqorku ma qabta telefoon boqorku telefoon qabo kinka maxamba ma waxaad مرة وقرر كل وما عن قرب واسد وصن قلق ولكنك بقرك كما هينو حباك خلدن مركز ناسو قبو ونقو قايا لما انت ناديات بني سودويلنا قبط مركز لنسو قرع ان شاء الله كينك مي نصيب الله سودا فقربك عنده ولا عسان هذا بارد دفكي كالي السلام عليكم قام مركب سوقف سمية هلو السلام عليكم عليكم السلام سلام سعدو اي برنامجكم على قال الله يا با برنامجكم والله اذا وحيا وبدن بلقى الله يا معني دقن كوكلا لقى الله يا عاو مفنت اي دقنكم حاكم ده نغمد يا نغمد معاك حاترونا يا محاتري دقمده محاكم اذا ما فاهمني انا اني ما فاهمين معني دقمده ولا روحي كميده دي وحيابه دقن ادو دقن انه لهين انا ددك سو قادنيا سيده هبنك جعيلك لا خسيو كلتو سيده ما ارتي ويرش سروالده غدار كتورنيو كلا ان هبلا ما ارتي شهر سروال كخيدنيا ان وحيابه اس لغا هادلي ادو معني دي وحياب فر بدن با جيره انو سو بيري سيده بيبي او كلا بيبي او كلا منغا دقنكينا ماها بيبي محيطة معنى يدو يا هاي هاي بعقلة ود بالودد يا ود بالودد معنى دقن حمد انه قصة بضا تبان كهذا نعاو محاد كورا اللي هي اما محاد اللي عين ليد مرق يدو مركيز سال اللي ديدا انت برنامج عن كهلا برنامج اذيك اسوق بطين برنامج كفي عائلاء قرب انه قصة يمفان جين يا barte ka sii wada barnaamij loo baahnaa oo inoo loo sameeyo naqamadeena aniga ma ahayn ina baby iyo macaane iyo sax dadka aniga meel loogu dhacaya markii waxa waayay aniga inteena macnaa toosan ina hor u socono waa inta qalo aan ilaaha ha toosiyo ma fahantay markaa hor socodku ma inaanu baby iyo ya qarar iyo waxa isna raano miya way waxa soo laga tagay moo casir cusub oo jira marka aan leedahay way wara aqoon laabana marka inaad dib u noqono waa marka aye marka baby iyo waxa waaye hadal macaanaysa ma baan waxa waa normal ahaanay hadii la daawalaali inaad yaray macaanay waxa soo laga tagay ma baan ya waan gartay marka baby in la hawa baby ya hadal kin la macaan maxaa kala cusub marka maxaa kala cusub maxaa waxyaabaha san ka hadlayna caaw in dadka laga la taliyo wax loo sheego loo aqliciyo la dhahay iska daayshaadi surwaalka oo caad iska dhiga mariya caadiga oo ku qurux badantay sida maaragtay cabaayad oo kale sheelad oo kale iskaga labista macni iska dhaafa la leeyahay timaha qaawan iyo ragana waxa la leeyahay surwaalka gadaal ka turanaysan iska daayay ma garateen iyo timaha tagtaagaysan de marmar ku tagay walaal waan ka xunnaa oo ka go'ay insha Allah aad baan kaga raali gelinayna walaakin maxaa ku soo qabtaa de soo dalba bal kinka boqorka soo dalba de mar kale ku soo noqo soo dalba hayay imka walaal imka ku sugaya soo gal meesha mar laba soo gal kamarada dadka qaar ba markaan saa aanu garacsiraa ka go'aya kumaba soo galayaba waa adiga soo dalbada ma aragtaa adigaana ugu horeeya waana lagu soo qabanaya aye king uu go'aya saga dadka qaar ba ka go'aya wallahi hawadu ka go'aya wallahi kuma soo galay wax qaldan ma garan karo wallahi ilaabeygo xumaatan iga maaha dadka si gaar ah uma soo qabanayo isku kaymid baad idin ilaabeyga sare wallahi billahi kuma intan imigu jirta friendiskayga ma ahaba ferendiska goor hore seexdeen ma faantiin
bal marka la kugu soo celiya hadana ciladdaas ma garan karo wallahi bay iga teego eeg ma aragtaan inaanu ku jiri mudaday wuu go-aya la yidhaahye wallaa wuu go-aya u sheeg walaalay wuu go-aya wuu go-aya walaale cidna anugu ma ma naqaano ku meesha ku jira isku kaa mid banooyin kulligiin isku kee mid baa tihiin hadana mar kalaan ku celiwo soo dalbada ma aragtaan okay day uba gelayabe walaa wallahi kuma soo galayo boqorka nohee maxuu yidhi ya noo halki waa adiga xaggaaga dhowna ferenismanin baan u malaynayaa ma garan karo xaggan ankaa dhexeegaya isagu dadkan kuma dhex jiro halkana dadkana kuma dhex jiro dadka kalena insha allah soo qaban doonaa sida loo kala horeeyoya kiin adigu in badan baaba nugula jirtayba kiin hadii kiin kada kiin in badan ba nugula jiray gacanta qaar baa naqama baa nagu sax kiin maxay tahay inaan boqor waay macnid ma ilaahay baa boqore ilaahay baa boqore halo asalaamu calaykum halo halo maamooyinku waa inis habeen wanaagsan habeen ku lamida habeen lamida ii waranaa alxamdulilah kuf waa maxamed sheekh xasan ku sugan magaalada muqdisho caasimad soomaaliya haye waxaan aada ugu faraxsanahay in barnaamijka aad caawa mawduuc aad meeshan soo saarteen oo in badan muhiimadeeda laa aniga oo kamid ah ardayda magaalada muqdisho wax ka barata khaasatan jaamacadaha mar dhowna waxaa umaleynaaba in aan buug inka qorar aan jeclaa balse waqtigu ii saamixi waaye caawana jaanis aan u helayba iyadoo qodobka laga doodaay haye marka sidaas hadalkaaga lama maqlay bal kor yara dalac yar okay hadda waa imaqashaan fila marka bulshadeena soomaaliyeed laguma eedeyn karo qof waliba lama dhihi karo dumarka u badan raggan u badan lama dhihi karo dumarkana qaar oo nuuc kalaa way iska jiraan raggana sidoo kale way iska jiraan balse muhiimadu waxay tahay inteena wanaagsan siday u bedeli karaan inta xun in annagna la saameeyo miya dadka wanaagsan inay wax saameeyeen miya mise in dadka xun ay wax saameeyeenmarka sidaas darteed bulshadeena soomaaliyeed ayaan horaato mar adiga laga joogo lix bil koor ayaa waxaan tagay adis ababa caasimada ethoobiya ayaa waxaa u tagnay anagoo arday ah seminaar ahaan kadib marka cabaar maalmo joognay waxaan aragnay jaaliyad soomaalida ee meesha leenka iyo ku sugiyay arday soomaalida wax ka barata markaa la fadhiisanay oo la sheekaysan waxay dhaheen ba waddankii maasaan ugu imaadeen annagiiyo noola yaabeen oo waxay dhaheen wallaahi waddankeen in dad saan wax u baranayo mise ay ku nool yihiin mise fikradan iyo ku juraan halku abuurka ku jiro hadday jiri lahayd anaga ma aaminsanayn dhaheen in soomaaliya ku hirin dad horumar jecel mise raba in nolosha heerka gaaraan marka dadki waxay ka fahmeen in heer lagu gaarayo waddamo aan waddankood ahayn soomaalidan horey u maamaado waxay tiri waddankaada waddan aan ahayn waa dareen ku joog marka sidaas darteed dadkii soomaalida marka sidaas darteed bulshada soomaaliyeed gabdhahan way u badan yihiin wiilashan way jiraan gabdhahan way jiraan labada dhinac ba aniga oo arkay saasay tahay in ardadii soomaaliyeed meesha ku sugneen waxaan kasoo dhaadhicinay in waddankeena annaga aan leenahay haddii annaga aan waashii waayno oo wax u qabo waayno in haddii waddan kale aad tagtid waddankaas dhaqanka loo dhaqmaa inaad la qabsatid kaljarkaasi ay muhiimad tahay waayo waddankaas sida u yaal inaad la taashid waayo maadaama waddankaasmawarbadnatiskulatalinahaye marka sidaas darteed bulshada soomaaliyeed aniga arday soomaaliyeed aan nahay oo magaalada wax ka barata balse xaqiiqatan sida jirta aniga isma lihi dumarka u badan ragga u badan balse labada qeybba laisugu jiraa bulshadeena sidee marka looga hortagi karaa waxay tahay inteena wanaagsan inta nala saameyn lahay inta wanaagsan inay iida wax saameyso oo maadaama hadda adduunyada sida loo gaayay ay noqotay hal qol oo laga yaabo hadda aniga adiga inaan kala joogno wadamo kala fog
saas ay tahayna ah hal daqiiqo waxaan dhameen isku hadlayn waxaas waxa keenay social media sees darted waxa wanaagsan waa la fidi karaa waxaanu la fidi karaa sees darted waxaan qaba in bulshada mar walba baan soo dalbo waay insha Allah sheekada fiican sheegsan noo sheegtay insha Allah in soo dalbo qofka dadka qaar buu soo galin ka mar duusaa laajigada ayaa iga goysa marka dhamaantaan waan wada jecel qofna uma xanaayo waana soo wada qabnaya haya walaal macaan wad maadsan tahay maxaad kula talinaysaa marka umada ummadda Soomaalidu waxa la leeyahay qof waliba waxa dhaqanka inuu bedelmo keenay waxay tahay in bulshadeenii Soomaaliyeed dhibaatooyin dhaxdeena anaga isugu geysanay darteed ay keentay in wadamo kala duwan ay u haajiraan sidaasi darteed ay keento in dhaqankii wadankaas dadkaas keen in ay la qabsadaan taasina ay keento in dadkii wadanka ku sugnay maadaama dadkii kale ay ka tageen wadamadoodu aadeen ay la yaabaan idaan wadadkii maxay magaaladii ku biireen taasina waxa keenis gaal kuma biirine wadanka uu ku sugeya darteed keentay marka waxaan dhilaa shacabka Soomaaliyeed in ay isku tanaasulaan marka anaga is dad meel iska qaanday meel is geeyna ay bulshada caalamka meel nagay karta kal jarkeenana difaaca karna laakiin inta wadamo Yurub iyo ilmeena ku barbaarinay hadda ilmo wax arkaysa magaalada la keenay dhaqan cilin loo keenay ka daweyn ka aqli badan ka hanti badan balse saas ay tahayna dhaqankii gaalada wadanka markii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed wadankiina wax ku tiin wadankiina ku sugnada wadankiina horumar ku gaara wadankiina hadaan idinka dhisanin cid idin dhiseys mal wadamadaas oo ay jiraysiin wiilal ficiin iyo gabdho ficiin aan dhiseen markii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto horumarka ka qayb qaata waana maasatiin maamulinkan ma idin salaamaya waqti wanaagsan inta waqti dambe inkastoo magaalada Muqdisho ay tahay haddana barnaamijka xamaasada la darteed ayaan uu soo qayb qaatay waana maasantii sida ay soo qabteen aad iyo aad baad maasanta walaal aad iyo aad baad maasanta maxaad ku soo gabagabeynaysaa imika wallahi aniga baa shacabka Soomaaliyeed dhamaantood waxaan leeyahay war qof walba waxaan adduunyo waayay adduunyaduna nin walba wuxuu ku leeyahay makaan iyo boos iyo waqti waqtigaadana lama ogo waqti aan walaad doontidii waqtiga lagu qoray sidaas darteed marka jaaniska intuu jiraan ka faa'iideysano waxaan adduunyada waa adduunyadan waa harka labadiisa gees haddii maanta saakidii hore aad meel ku ogeed galabta meel ayaa ku ogaanaysa caawana meel marka intuu waqtigana jarin in aanaga jeerno intuu waqtigana goynaan dhigo aad baad u mahadsan tahay hadal murti labaad ku hadashay oo wanaagsan waan ku dhageysanayay waanad mahadsantahay walaal aad iyo aad baa kugu mahad celinayaa waan ku salaaminaa habeenka ku wacnada walaal insha Allah habeen lamid habeen lamid waa inii salaam maamooyinka dhammaan walaal dhammaanta walaal inii soo wada qabanaya kowdh qofna gaar looma soo qabanayo waa la kala horeeyaa wax xumaataa meesha ma taalo waayo caawa dhammaan ku jirnay dadkii mar hore soo codsado dhamma meesha ku jira ha moodin inaan dad gaara soo qabanayn waa la kala horeeya waa sidaa muhanad kumee muhanad caawa dhan soo qabaad lahayd haddana kuma jirtid waad soo dalban muhanad gacanta soo taaga walaal muhanad meye dee walaa gabdhaba maanahay maxaan soo qabtaa wiilkaasi gabdhaha qabo u dhahay walaa sheer garaysay gabdhuhu arkaan aniga gabdho badan iguma jiraan waxaa loo xitay waan garan waayey ma fahantay gabdhaha waan soo qaban lahaa laakiin dembaba hayaba maxaan soo qabtaa ay marka walaa la soo dhawaada muhanad waad soo gacanta degdeg u soo taaga wada wiil baan soo qabtay waan kugu xisiinaya insha Allah muhanad kumee muhanad muhanad maaruf maaruf igata muhanad baan baan tagna okay muhanad imika soo galayo wax qaldan ma garanayo adiga iyo wiilal badan baa mar dhawdi ma soo galinin okay wiil kar ba soo qoonin badan ku jiray
idil baan ugu soo biirtay idil soo dhawow idil loof idil waa loo baahan yahay dumar gacanta soo taago dumarka meesha kuma jiraan wax dumara idil kuma idil idil baan soo qabanayaa way raggi ma qabanayaanba karoos baa saaranba gebigoodaba malaayg waxa saaran karoos baa saaran okay. Suldaanka soo qabo suldaanku nin badan buu ku jira suldaanka qabo xasanku ma xasan cabdi nawan xabiib sadadan naadalta asxaabta asxaabta halo halo assalaamu calaykum wa calaykum assalaam ay ay maxallaya meesha waxa lagu hayo meedalkiin walaa wax lagu hayo soo dhowow soo dhowow xasan cabdi walaal waan ku soo dhoweynayaa aad iyo aad waangana kaa qaban insha allah halo waa ku dhowaa meesha barnaamijka laga hadla waxaan umalaynaa inuu dhaqanka yahay sida qoraal ku qoran sax sax walaalo horta su-aasha saddaa ka jawaabo horta qof walbaaba iyo sida u dhaqmo wa ya wiil iyo gabar midna lama oran karo waxa waaye qof walbaaba sida u dhaqmay noqon kartaa adiga qofki aduu qof aduu socoliyo aqligiisa qabo adiga qof aqlayn ma jiro laakiin qofka waa laga tambadi karaa asxaabta ka tambadi karto waxaas aajis ka jiraan laakiin qofka aduu siduu yahay ay ku xiranta iyo qof dadka xiranto badan ama dhaqan bedelmaba laakiin dadku inay dabeecad furiyaan qofka saas ka fahmaan dhaqankun waa muhim horta waa qeyb muhima bulshada ka mid a bulshaan dhaqan lahayn bulsho taagan oo xoro ma noqon karto haya marka asxaabteeda waxaan kula dardaarmaynaa inta iyo inta meeshaan ku jirtay inta ka maqanbay inta kusoo biiri doonto waxaan kula dardaarmaynaa dhaqanka hala ilaabsho sax wey taas dhaqanka hala dhowrtaad leeda miya saas baan oranaya maasha allah maasha allah haye saasaad kula talinaysaa saas baan kula talinaya adinkana waa nala talinaya waana ina salaama salaama bay aad iyo aad baan kusalaaminaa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 
حسن عبد الكمي ولا قعدت صوت هذا لا مرة هرات كشرتين مكان كوما هيو قعدت صوت هذا حسن عبد الدين كيف سلام وياك حسن عبد كالد حسن عبد مي لما هيده قعدت صوت هذا قعدت صوت هذا حسن عبد يو لقوا ما هيو ولي لقوا ما هيو ماش ما يفهم يشلو حسن عبد كميشرو لا مرروا نسوي حسن عبد كمي جمال جمال عبد مرر له سوقه حسن عبد ولي ما هينو حسن عبد ولي لقوا ما هيو dadka qaar bunu galeeyo ka gooya wala iyagu ruuxi moodeen aan dad kaara soo qabnayn wallahi banaga taa ay dad qaar na toos buu galeeyo balay wala maana oo kala xanaya ya dadka ila arkayte may wala assalamu alaykum asha ma jirtee assalamu alaykum malay malay maqla malay malay arkaa soo dhawla السلام عليكم هلا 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 محمد هلا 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 أوكي برامج هلا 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 وقتها هاد اللي جوجيني عادك طيب رامش كاس سوتو واحد ضد كويس بدلين كل أنا وأنا جرب الجوجي دمركي أنا جوا أنا جوا الرجال وحرام يا يو دمركي بقى عقبال قوم هاي هاد العيلة تانين كي يدو وترتميان وسكشقو وستميهين وحيلا بدن بجر حقوقه بدن وشلي عن ذلك كجرين بكجر وطن كان
مركا هدي هذا الرومان دي بهاللون نقض وحن مو ذي ندهي سوى ماي مش شكله ودي بيقول لنا سواقي كراعدي إن دو جرجة جوج وحمق بني سيدي شكله مركا ما تعرف خلاص نرجع وأذكرها مركا وحن ما لنا هذا وحن ما لنا ملقا صن نقضين جوجين وحدي لا أقدر كده حتى مركا هذا كم حد هي لعيب أنا وحدي لا دوت كم سيدا يوروبيين إن دركنا لقى نقضوا دوت كم سنادم دو مركا حق ليهين لو قادو إن شاء الله يعني نقوم نقوم بدمر بحقلي وحاسي وأبياشر وحي سمين جرم من كسمين الموقت دمر الإسكية رزلو دمر الإقاطيو دمر عن عروت الله حينين دمر عن دي وحب الله قصو قادي الموقت وقمتهم وهي إسكدة هذا هذين بالإسكرها الموقت لكن ما أنتوا حانو قادي نمر كان يوروبي مو حانو قادي إني ضدكو سمين ضد بناء آدن أذيو كلام مدين التحي فرقانو حاني لما أنت تاهرها الله سعودي عن دي بالله نقوم تي هور نقر ندي هور ويبعد كايين بو خلاص بدون بكون جري هذا may laakiin taas oo noqon mooda de wax diiniyan horta dhaqanka dhaqan xun baa jiray oo sida hadii taas oo kale to qofka oo macnaha aad waxa laga soo qaadeen macnaha baa loo yeelin macno taas oo kale dhaqan baa laakiin dhaqan xun baa laakiin hadaan ogaanay markaan aragnay dumarkii yurubiyaanka ah dumarkii Soomaaliyeed inay dad simayn shaqeynayaan adigoo kale qofka xagga markii la joogaa anuu xeelan aan la yaabay la hadii markaan yurub imaan ku la yaabay qofkan bin aadam ma aha horta markii dalkii la joogay وشغيله قبضوا مو بنسني حتى مو بنسني حتى لو قالين وحي يرنون نستحتا وين مروا دردقة يمروا المهية يمروا شغكوا جربس ممكن واقع اسكي غيلي هالكا وريقة يسكي الصعودة حدو ذي مثلا دباتي وقوي منو حد مركز مركز ديب لو فكروا لقنا ذا نوع عاصو كلاتا دباتي بها يمها دي لغات لك هدي لو دو مركونو يادي قوة كلمد وقف كلمد تقفك رسبكت بوسيني يقفك سوما يا صح لكن dadka laga tagay ma aha macnaa waxa way waxa la bartay inuu qofka binaaadan macnaha waxyaalaha ka nina ka dhaxay adigii qofka dumarka ah baad baranaysa waxay tahay ma aha anaga waxa waxna baramay u jiraa ya qofkan shalay wuxuu ahaa iyo dibtiisi xaaladiisa cidba lama socontay guriga ku xirna shaqo iskaga jira waxba laga qabaneen waxba looma yeereen laama hadleen ma garat marka taas aan waxaan dhila taas taas dhaqan lama dhigi karo taa dil leedii dibha lagu noqdo anuu ma fiicnaan ma misraayba may warun warun marto waxyaalaha qaar kood weyn laga xishado warun laakiinse de horta arrimahaas kale to iyo waxyaalahaas kale to warun laakiin hadda hadii gabadha surweel inay gashato hadda aanu meeshan joogo hadda hadii aan sawir aan ku qaban la nina casadiga baraf baa dulki yalla ku qabo diricani iyo dhaqanadi hore si loo labisan karo daan ma qayna Yurub joogtina meel joogta hadan ma garan karo in ma weydiin ba moqta darkiin dhaqankeena hore waa ku adag tahay halkaan lagu jiraa iska dhafo haye marka qofku weeyo gashado surweel horta uu qasban yahay surweel uu qasban yahay ama wax yar oo adag sabta qabow ka celiya marka taas dhaqan xumada ma ahay waxay la mid tahay jawiga meeshan ka jiray jawiga dalka jiray isma lahaa tii waa laba jawi oo kala fog qofku weeyo bugu socon jiray dhar qafiif ah gashan jiray dirac yar ha gashado cabaayad har gashado halkaan waxa kuma socon kartid way adag tahay qofku waxa uu qabowgaas uu jeeday inuu meeqa jacket baan wataa taasna ta qabow bandareemiya gacmayga uu jeeday waxay ugu jiray barf bandareemiya marka qabowga noocaas oo galada qofku ma adagsan karo marka anuu dhaqankan iyaan laga tagin baan leeyahay ay xogaa yar hal is fuudayo dadku yeenna maxay sheekeynayaan walaal laki waxay tiri wiilkaas waa runtiisa waanad maasantahay laki baa kugu raacsan dadka kalena qaar baa kugu raacsan fikirkaaga aad iyo aad baa lagugu raacay walaal waad maasantahay waan soo dhaweynaa fikirkaaga laki baa kugu raacday marka insha Allah lakina waan soo qaban doonaa dumar baan u baahanahay dumarku gacanta soo taagtaan hawo dharag baa soo qabanay dumar gacanta soo taagta oo hadla okay wa maasantina wa maasantina aad iyo aad shaqa way nala socdaa khadka hal hawada in weyn kula jira halkaas in kala soconaya warka aad iyo aad bad walaal maasanta waan ku soo dhaweynaa wad maasanta walaal haye walaal haye tumaro ka soo taagtay
سوير بخاله تمرق عن صوتك تا يوروبا يوكو عشاي بوري ويلكاس يوروبا يوكو عشاي والله قرمين ولا ميلكو عشاي لا يوبر قارو انت والان انت ميركا قفتان الهي نوها قاشيو والان نسوق من الدمانتي ان شاء الله تمرق عندي لك عن صوتك ولا على صوت البيض الكما هيو إذا لوف كما هيو إذا لا إذا لا إذا لا كمي إذا الم إذا لا إذا البال الربع إذا القبوة يوم يقصى قفتي يسوق السلام عليكم وعليكم السلام سات هاوريان هاوريو ونكسن سودو إذا لا وعندو هاوريان مفيع أنتايم هذا رفيع أنا وطمع وإذل ها صوت هو بريساتي ما هو روان دو هاي نادي إلو دان فيليا هاي هو يا صوت هو ساتي وان دو هاي ور ما شاء الله برمامش آدو وناكسن بدا بركها الليسا محاوكو دا داي ويلغا يا الله بردقنك وناكسن واتسكاتش عليد كو دا نوغ نوغ كلاتش عن لهاي وارو الله هاور قربهن هبله يدد رسيد وابد يا بابا دار سويل حيرنا محن كره دي من مدوين من عدانا لغا دبا اوردا والله وحس نف ملهن مركاس انا هبلو خاص اسكا دافان اد بن هاور والله ولا تلين لا هذا اسكا دافيا سومالي اي اسكا راتنيان شرفتود دوريان محن كره دايي نمد نورتين اي اجنبي اسكا داين ناغا مدود او oo burburan ka daba hadaan oo maxaan ku raadayay jansabadii balaayla daba dhigaya hadhow toolana maxaan ku raadayay jansaboodka dib bixin waayeen jeelka lagu gurayo ma fiicna waxaan odhan lahaa inamadana idinkuna hablihiina Soomaaliyeed soo arka hablahan xandhiilay inamada ka soo daba hara saasay kula tirinahay dhaqankana dhaqanka wanaagsan ee islaamka la raaco gabadhu xijaabkeeda ma walba joogto ama baraf ha ahaado inankii imika wuxuu lahaa barafka dharka laguma xidhan karo maxaa baraf aakhira maxaa lagu dhaa barafka maxaa baraf u haye sidan waa lagu dhaafaya jannada soo gal ma lagu dhaa habar masha Allah walaa qof aad iyo aad wanaagsan baa tahay maskaxdeedu aad u culus tahay fikrad wanaagsan leh oo fikrad wanaagsan meesha la timid waan ku hambalyeynaynaa laakiin ha bareer maxaad kula talinaysaa bal in dadka maxaad kula talinaysaa in maarta raggii imika inagii baad ina saareen waxay dhahaan dumarkii baa in xay in macnaheedu ku badan bay dhahaan maxaad adigu oranleed fikirkaaga dhiibo maxaad oranleed ragga wallahi wallahi ha bar waxaan oran lahaa horta ragga ma aragtay ha caga dhigtaan iyaga ragga waxbay sima kale ogo markay arkaan naag yar oo maxan ku raaday feegna si feega inta soo duurtay daba feega way ka daba aran birta markay u dalaana kala dhacdo wallahi iska burinaya ma faan wax iska burinaya jansaboodka bas la raadsanay nimanka ma faan Soomaalida waa la gaadaya maxan ku raaday hal cunug laba cunug marka laga dhalo ka bacdi waa la ereya ku kala soo xareysanay ninkii jansabooda la kor dhigay ma faantay waxaan oran lahaa bliina Soomaaliyeed maxan ku raaday dhaqankii sharaftii gurigeedin si carfinay ninka la idinka aadeynin waxaad shaqaynaysaa hadii kala gurigeedin ku sugaya iska guursada inaagahan girlfriend boyfriend waxa iska daaya hablaha Soomaaliyeena maxaa dhaqankii oo dhayan boyfriend inagu xas dhaqidi dhaqan ma lihin dad muslimaan nahay baby maxay tawarinteeda baby ma yarbaana wallahi ka badanay la fikrada baby macruur baanahay ku dhabal dawaftan ka yaabanahay ma dalabaad habli hore way xishoon jireen wallahi hadii waan ku jecelahay yiraahdaan way xishoon jireen wallahi ma aniga wari dhaaf dhijra kuwan iyagaaba kaga horreynayaba midalood hal habar halka waxa ka dhacday ina habla aanu meel ka wada shaqeynayay nama Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen inamada cadaanka haday ku yiraahdaan waxaas noo soo qabo iyagaaba caawinaya wiilasha Soomaaliyeed haday yiraahdaan waxaan doonana lama ba hadlayaanba waati xaq maanba ku dhaayeen laakiin hadii wiil cadaan uu la hadlo saas isku ruxruxayaan habla xoon dhil isqajaanimadaasna iska dhaafa inamada Soomaaliyeed caawiya inta inama cadaan daba rooraysin waxba idinba tarayaan cadaankan yaryuuna idin sirin waa sidii naagta hawr ninka cadaanka 25 doolar ku kaxsatay kii Soomaaligana 25 kun
ما أقول هو كبر بدين كبر كاس كات دافان نما كان نقطة chance فريد ويا ناكتن والله هي دبر أورين هاس كات دافان سومالي يا جايس خورن يا جايس رقني يا جايس كدينا ما شاء الله لا جا هيري هيري أنا يبين سيرم بنلي يعني ما شاء الله ما شاء الله بر ما شاء الله برد برد وقوم حد سنت هاي كوده هاي هبر لك استوى ناسم بدو هذا الشيء إن كور السروال إذا إن مارت دليار ذقارة يدسيدين أنا خلاها برير إن شاء الله دا وضع محاك قشرة هبر محس ولد وسيدة يواب تاسبة تاوا تعالى يا بني دا وضع سؤال كل زيد دا وضع محنية أبو كوايا ولا وضع الغضب ولا وضع كنايا هبر يلا وضع الغضب ولا وضع كنايا ما فهمت استغفر الله ولا ولا يدي لا يواب دمستر أنت بدل أي أذكر دكتة هي هبر مو بكاي ويا وانا ما كيا ويا بيه ماذا حلاي والله نمام حدي لا هدوين بكو دكتور هذا معوز انت تحدثين ما راس كير لرسة قرق نحدي لكن سوالي هاي دحسقين سوالي الله بيركة منو لمنو لعاوة هاي وحالي هاي ناقة هانا ناقة هاني يقول انت دارك بچسكاي حدان محاكو راذا او في اي بي اس كدي غيانا حجاب حجاب بايدن هورن يا عبايات انا ولا اسكول هذا انت انا ولا عبايات اذا ما قونا دي حجاب باقا ما شقه هذا اللي انا استوكلات هوريري هوريري سؤال بكاير اللي حق ليا حتى سوتو تاكتي هذا الناس تاكتو ميدو بلا كو كان يا موقتي ورنت ما مد بك كو صرعي كو صرعي سدا سمد لبا ويلاش هذا صالح انت يا هذا القروح بلانت انا كو يلاك قرو مره كو مسيغي انت اوكسونو كو دارت دو مركا ورن هاورير ورن لكن هبل واخا كو باربالي ناسهان يو دبد نيمان با كو سو ايغاني والله نيمان كو ويبا كو نعيان با ونا خاصه قامس دخين كتكت داين ما فهمتي مركا حان اورن لها هبلها نعاغا دغتا نيمان كانو حان اورن لها ايدن كونا لبد لغود كلي جيتسين سيده ماغ او دليس iskadeeyo walaalayaan anigu inaan idin caayeen oo ma soo gelin laakiin nimoon aan garanay waliba halkan ida jooga magaalada aan joogo iska iska daayaan leeyahay markastana waan ka waaniyay ma waa maqlaanba iyaga u taalan wallahi war si fiican baad u la talisay meesheeda ayaad dhigtay qof meesheeda dhigaca oo dhal la raadinayay aadana ka baxsaday barnaamijkood ku guuleysatay aad iyo aad baad si wanaagsan baad u hadashay تهاور محاب وعيد بابي قبطان مركا ان اركوناك صوماليا نين اتنبي اسكو دلخ حقي سو رنو كان سافق الضفار كوكو سو روني اخ الله يا اخ لا لا قبق هدويد واه ما المويان اخ راح الكيك قليان هاور يا مي ويل صوماليا طلعين مقرني يا هوا الهي يا وسا الهي نوسا هنوليا هاور يا دياد باكو سدوين ونكو السلام يا شاء الله يا هوا بقتل سوق يا هوا يا دياد باكو السلام يا قالي يا ادلي شرفي سو وناغسان بادو هذا الشيء ادي ياد ببرنامج كاقو اسكو سو عشان دون تاس شرف لادو او هذا الشيء وانا داوان دون تا وانا قوة هم بليان ايا وايا سيب فعن بادو هذا الشيء وادي نقع عريسا قارب بادن سوار دي بتاقع عن تا ان شاء الله يساقبو ماويل كلاوان دالي محاد كود داشي مكاو تساق الشبه من هذا بردس ما شاء الله صوت تاقع انت هذا ان شاء الله انت دالي مدول انت بتاني سواعي ودالي يعني ها ها سكر ايه سوالة ايه ايه هدي بدينا ونشغي شغي هذا بلشغي هذا يا مهو خلاص ابو شقوي كسوغي ساي دخصو ها بريون شقتك انا يربا كجيرنا وبختينا ان شاء الله وحير كبعد وان كبخي دونا ان شاء الله دمانتين اصحابته حان لاي حبيب وناكسن انا قبل صلاه شقانو كلهايا صح بركا رانو بنقضا واينو مركله باي انا وحير بس ودان كادبي من صح قرب بدنين بدنا سوقين سو قبنا ان شاء الله صاحي اي اوكي اوكي soo dhawaada saaxiibadii leeyahay oo saaxatay hadduu qofkii fiicnaaday ma sha Allah umaray mar farooki naga qaayday edubayt aqoon baa qoray
عفكا نسكا دي ان شاء الله قفكم مركو عادو سوغل عطكو شقين يا معاد هلا قبتو ان شاء الله لما انت ولا نسوغ قبنا يا قفنا لما يا حني ولا كله هريي ساولا سعد ان شاء الله هلا سعدو ويدو هلا قبل السيدة قصر ساحي تري سروارك الدبذك ريدنيان كي نسو قبنا كيف ليهن نسو قبنا مصطفى مصطفى عاور دون بات كتر تقبضي مكاو كصوت البني مصطفى قبا واك ها قادو لالو ويكو سوقة من نبي حد قال سوقة وبعد كلاني ألو ألو هلا ما قل ما تشيرو يساقبو قفت مرحبا لن سوقرا ان شاء الله ما بالكرار في هيك صح ها في عين ما شاء الله عدكم بين المغنى عدكم حقودي انا وكم مقليتي انا والله مقلارت يبين المغنى ما بالكرام عليك سوي هاي لا عدكم صبر ما بكره ما بكره آه السلام عليكم ها ولا سلام سودو ولا لوك سودوين ان شاء الله عادي عاد انا دي سودوين يا برنامج كنا وانا اركي يا ولا برنامج كنا وانا اركي واحد كو قران كوده ايه ماركا وحان املينيا اني تاهاي نمنكم حي ay dhaqanka uga tagaan iyo gabdhuhu maxay dhaqanka uga tagaan baa lumaanay inay ku qorantay meesh may gabdhaha ma arag iyo dumar baa laga hadlay arag iyo dumar keeba u badan baa laga wadaa maani dhaqankii uu halaabay habeenka jaceylka kala maray casas baa iska soo xirnaa arag iyo dumar iyo naxmurad cas baa soo marsanay dhar cad baa soo xirnaa waxyaabahaas laga hadlay maarsid dhaqankii uu tago laga daba tagayo ma fahmay hadii xaqiiqo joogtaa markii hore walaal su'aashaas insha Allah meel kale la isku weydiiyay ayaa taala macni halkan joogo anuu ma soo galin anuu waxaan u soo galinaa dadka aan la taliyo wax u sheego dadka aan u aqli deemaarta dadka wax faansanin aan wax faansiin ma faantay macni halkan joogo kala meelo gaar ah la adigu weydiin ka dhimala walaal aanu dib u arag aniga waxa ay la tahay aniga horta waddanka Mareykanka aan joogaa marka hore dhul gaalana weeye Valentine's Day hadii la yiraahdo Valentine's Day boqolkiiba sagaashan waa la dhigaa Valentine's Day-ga hase yeeshee dadka Soomaalida ah
dadka aan deen aan maxaan ku dhahdaa aan muslimiinta intuba qaar dhiga ta iyo qaar aan dhiganiba way jiraan qaar nimankooda iyo naagahooda kaxay ayaa way jiraan nimankooda wada qaar naagahooda wadaa way jiraan laba isla sheekaysto oo habeenkaa israaca way jiraan gaalada iyada warkeedaba daaba waana maalin fasaxa oo waa holiday waddanka weliba one week meelahaas marka dadka soo gelayaana dee dhul kala duwan bay joogaan oo dee qaar baa somaali maxaa dadkaasoo dhan kula talin leed waayahay waadiga noo sheeg waanu kafaanaye marka soomaaliya oo kale marka la joogo waa la odhan karaa dadka dee si fiican haysaga daayeen oo yaanay dhigin laakiin kuwa inta badan qurbaha jooga waxaa laga yaabaa xitaa ninkii xaasli inuu xaaskiisa wado habeenka ma garat waa garta marka dee maalintaasi anigu maalintaa ma aaminsani ma garat maalin jacayl waxaa ah maalintaad ama naagtaada isbarateen ama maalintii aad ibraahim italiya ayay joogtaa maxaa ka rabtaa buna aye ama maalintii aad ninkaaga aad isbarateen baa qof walba maalin jacayl u ah ma garat aye marka iyada inuu qorto oo ogaado oo sanad walba xuso way u fiican tahay waxaanu naleenahay yani oo aanu dadka aanu ku baraarujinanaa in ay dee ka digtoonaadaan oo weliba haweenadaasoo kale laga yaaba inay khalado badan ay dhacaan oo laba isla sheekaysanayo guur rabay inay isku dhowaadaanba oo dhunkasha meeshaa ka dhacdo waa suurtagal aye ama ka waaweyniba ay meeshaa ka dhacdo waan garta waa lagu soo qabnay walaal su marka waxaan leeyahay cali maxamed waa lagu soo qabnay dad yahow cali maxamed waa lagu soo qabnay sl aye iska daaya waxba walaa dadka marka maxaad kula talinaysaa marka waayo waadigaa sheegay jacaylnimo noo dulmartay maxaad bulshadaada kula talinaysaa marka waaye wallaahi waxaan leeyahay jacaylnima jire jacaylku waa xumade waxba maalin aan munaasib ahayn hawsii samaynine iska ilaaliya baan odhan lahaa haku waqti badan ha gelininaan odhan lahaa aniguna ma aaminsani maalinta jacaylka meelahaygaasaan keligay iska aadaa waa iska soo qadeeyaayo fidiyo yar baan soo duubaayo waxaan idhahdaa ma aaminsani anigu maalin jacayl oo dadka baan u soo diraayo haddii la doono life baan soo galaayo marka waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantiin inaad aad fikraddaa dadka aad soo dhex dhigteen meeshaad joogtaanna aad iyo aad uga sii shaqeeya waxaan idin oran lahaa aad iyo aad uga sii shaqeeya maadaamaad hadda aad ku dhex jirtaan de waa inaad dadka aad ka wacyigelisaan arrinta ayada aad baad umahadsantay aad baanu kugu mahadcelinka wacyigeliya gabdhaha yaryare caqliga laga hadayo naagaha waaweyn iyagaaba islaalinaye gabdhaha yaryar ka wacyigeliya haye walaal aad baa kuu salaamina haye walaal cali isoo qabo baa tiri bal wax ka hadal waayahe waanigaa kusoo qabtay halo ha walaal cali soo dhawow cali maxamuud soo dhawow waa dhowa walaashay habeen wanaagsan aad baan u wanaagsana walaala soo dhawow insha allah fikirkaaga hore ugu soco mii maqashaa walaashay aad iyo aad walaal maasha allah mii maqashaa walaashay aad baan ku maqlay aad maasha allah codkaaga xooyar qadka xoa yar kaa xume walaal macan aamishka halmar ma idalaa
oo ku soo qoonaa daawas haye daawis markuu wiilkaasi ka baxay insha Allah soo dalbo walaal ku saca fikirkaaga hello hello taas ku meeso taaga gacan insha Allah salaam alaykum awral soo dhaw walaalo anuu waxaan qabaa fikir sidan ku sheegay irkii iga horeeyayna uu ka hadlay dumarka waaweyn iyagaas ilaalin kara laakiin kuwa yaryar aniguna hadda ogaahay maanta Mareykan jooga ama Yurub jooga iyagaa u baahan in lala hadlo la wacyigeliyo waqtiga intiisa badanna walaal anuu waxaan dhihi lahaa iyaga hadla geliyo intaad la hadli kartaan la hadla sidaad wax ugu sheegi kartaan ku sheega intaasaa iga tala ah wax intaa ka badanna ma hayo walaalo aad baad nu maadsantii haye walaal haye adigana inta ku dhow la tali laakiin inta ku dhow ku ag joogto wax u sheeg life koo kala soo galo wax u sheeg ummadaada inaad ku daawato ma fiicno walaal iyagoo dhibaatada ku eegta ma wanaagsana waa inaad wax u sheegtaa inta ku ag joogta iyo inta maarta ku daawan doonta waa inaad wax u sheegtaa life-ka wax khayr laa dad ku soo gashood life-ka ka hadasho adigana ajar baa kuugu jira ma fahantay walaal walaal in badan waa soo dhaweynaya anuu waxaan kari karana waa samayn waxaan la tacaali karana waa la tacaali laakiin inta badan inkastoo barnaamijka waan ku socinay walaal insha Allah walaal inkastood madax ka tihiin oo barnaamijkii idinku wadaan inta badan dhex socotaan inaan kaalinta laga tigin iyadiina lagu daro unbaa tala igaa waad mahadsantaa walaal insha Allah walaal waantu bakhayr dhammaantiin ayo halme halo wan ku soo qabtay halo Cali Maxamuud haa walaal salaamu calaykum haa walaashay ma maqashada walaal limkan aad ku maqlaayay soo dhow walaal fikirkaaga hore ugu soo shaala diriga bulshadaada waa waa yahay walaashay aan fikirka macnaha miyey dulmar kartaa hal mar barnaamij walaal macan hadan ka daba geey dhaqanka laga hadlaya macni dhaqanaan dhaqankeenahayn bay ku kacayaan dhalinyartii ama hablihii ama dumarkii ama ha yaraadan ama weynaadaan macni dhaqanaynu lahayn bay ku kacayaan ma fahantay marka sida ayan habeenka jacaylka la xusayo kaleeto sida ma aragtay timaha hadee loo jana sida surwaalka loo tuurayo kale macni dhaqankii baa inagu batay ee shisheeye inagu batay ma garatay walaashay horta midaas aad iyo aad u qaldan tahay soomaalidan waaba ku badan yihiin dhaqankaas midaa ku sheegaya waxa tahay maalinta jacaylka la sheegayo wax jira ma ahan maalinta jacaylka waxaa ku ah maalinta sida wiilkii iga sii horeeyay sheegay xaaskaaga maalinta isguursataan oo kale waa maalin agtaada aad ku weyn marka ani hadda maalin jacayl way ii tahay laakiin waxa ay igu tahay xaaskaygii jacaylkeeda maayne qof kale maalin jacayl igu ma ahan ma fahanta haye hadii ajaanis sii heesana caawa hal heesaan rabo inaan u qaado xaaskaygii haye ma u qaadi karaa mise barnaamijka anab waan ku salaamay walaal anab qaal waan ku salaamay insha Allah waan ku soo qaban doonaa walaal haye barnaamij ma ugu talagashay mise waa kaga faa'iideysan karaa haye walaal shay ma qashaan ma ugu talagalay ma iska dacayda walaal ma fiicna haye waan ku dhahay heesta ma u qaadi karaa qofta igu qaali ah haye walaal xaaskayga heesta ugu talagalay barnaamijka ma ugu faa'iideysan karaa halo walaalkay haa u qaad walaal u qaad xaaskaaga u hees
ma sha Allah walaal waan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa heesoon ku maqlinaa walaal anaguna kula dhageysanaynaa soo dhaw walaal waa soo laalo inu beer jacaylo kalkacayl ku baahiyo hadalada baroorti boogaha damqinaya kugu baabay maqaalay baxanaanadu siday tahay miyaad weli bistaa tahay allahayo kusama bixiye maasha allah maasha allah walaal xaaskaagu may kaa dheerta misoo kula joogtaa ku soco walaal ku soco haye aad baad umaadsan tahay gabadha walaal aad iyo aad baad umaadsan tahay mabayiba qoladaad igu tuumaysade shaydaanka iska naar oo caad iska dhig dadka caayin aflagaadadu ma wanaagsana dhiladana walaal ilaahay baa qof walba xisaabinaya qolooyinkaad igu tuumaysana walaal mabayi aflagaadada ummadda kadaa ma fiicna aflagaadada caayid ma fiicna shaydaanka iska naar walaal wiilkaaga ugu qoran tahay shaakar caadi iska dhig walaal miyi qoladaad igu tuumaysid walaalo caadi iska dhig barfeelkayga hoosu gal soo fiiri waxaan ahay ilaa gudaha soco insha allah qofka maaragtay qolooyinkiisi iyo wuxuu yahay waxaa laga cabiraa barfeelka facebookiisa laga cabiraa marka qolooyinkanad caasi iska daa dhilooyin isaaq baad meesha ka haysaa ceyb weeye waxaasu kale ma fiicna shakar caadi iska dhig shakar cabdifataax walaal dadka lama caayo cidna lama caayo walaal ummadda islaamka isku mid ma fahantay marka caydaha la joojiyo ceyb weeya walaal aanu dhilla miyihi waxaan ahay unbaan ahay ma fahantay shaydaanka iska naara miya walaal wiilkii soo qab lahaa jibil baad caweysatay halkaga keensatay nagada keensatay soo qabnaan badan sorry qofku wuxuu yaan buu yahay walaal dad caydiya dadaysatoona wiilkaas laamarar soo qaba lahaa xaq baad u leedahay lagu soo qabana ibraahim waayo laamararaad ku jirta qabo adna ibraahim waan kugu adkeeyay mala caawa ibraahimo walaal maan kugu adkeeyay walaal waa calankoodan waad saaratay dadkan waad caayisaa maxaa taa adiga walaal ibraahim walaal ibraahim cusmaan waan ku waayey imika markuu wiilkaasi ka baxo soo dalba insha allah waan ku soo qabanayaa ibraahim oo fikirkaa ku soco ayarde walaal horta waan ku salaamaya adiga khiyaarta waana ka xumahay in dumarka la caayo laakiin mar dhaweyta xishooda markaan lahaa dumarkiina xishooda dee ya walaal khalad baa ii fahantay markaan ku lahaa xishood xishooda ma garat anigu laakiin cay kamaan wadin ma garanaysa ya halo walaal qoladaad caayisa mabey baan ku ihi waan kugu celiyay shakar shaydaanka iskanaar caadi iska dhig haye habo waan kusoo qabanay habo qaaliso walaal codkaaga madiyar kor noogu qaadi waxba kaama maqlayne
Yeah. حق هاجر مالين يا ولالا. ولا لا فكر كا قبل هرو غس عم حاتك كلت لنسا برشديني يوم مارته كسي درسا ولا لو حان كلت لنا يا برشد ما شاء الله اني كحشودان حبلها حبلونا وين حشودان رجنا وين حبلها كحشودان نيك ان انت عينه يلا دلتي وليبا وحد عينه يده واخ لا يابا بري كمال انو اسقو ووردي لاركو ريرو كو عينه يدمركودا منا وناكسنا وعيب نيك اسكو حشود على جمهوريتنا ما شكل بخده خنيس يرباتاي habla anaga ayne ka shakar kale shakar ninka la leeyahay wey shakar wa bastard aye marka dumarka lama caayo in inta hadii qaldantayna waxa u sheeg bal si wacan wax ugu sheeg hadii ay ma walaal qaladu sheegay baan ma bay wax kaga xaqanay maana dooga baxday naga daayo haye aniga aad aniga ka gubanayay dowlad inuu habla ayga caayo ma durid demokrat oo akhlaaq daran yahay wala lama aan ku maqlayna maxaa talo kaaga dhacay saaxiibtiina maqlaysan aniga waxa maqlaya aniga waxa ku maqlaya quraxay ma hada aqad kuma ka halaysada inada wala la fikirkaaga hore ugu socow wixii ay tamay isaga dhibaysa been mar horan sheegay qofka qof caayo waa qarac ama wacil ma fiicna ummada islaanka lama caayo ma garatay walaal baytkaadaas kale ka blog garee ninka dadka caaynaya hablaha dhan caaynayade waan blog garee hadan blog garee hadan arko walaal iska ka gudub walaal waa maasantay inaad ruwaaqaliyay fikirkaagu wanaagsan yahay waxaan leeyahay dumarka halaga xishoodo hablahaygan haas asturan ragoro dumarkayaga wax ka wanaagsan malahan maaragti ma sha Allah dhinaca ka raaca marka waxa la yeeguulay gobnimo waa aad iyo aad baad u mahadsantahay fikir fiican baad dhiibatay waana ku mahad celinay wiilkiina waan tuuray kalmadda ma soo qorayo habluhu sheegay u caayay u calankoodana soo saartay ma garatay dawa xoolo dawa ma la yaabsanahay inaad waa khalad dumarkeen la caayay nooc walba ah waan ka soo horjeeday aad iyo aad baad kuugu mahad celinay walaalin kastana hadalkaaga si fiican u maaynin hadalladaada in badan maayo waana ka raali gelinay insha Allah dhamaanti waan wada jecelay inta meesha ku jirtay inta ay u cusub ya marka aan wax xumaatada ayaan dadka kala taliya meesha in laga caytamiyo si jahilnimo ay loo xisaabtamiyo uma fadhiyaan ugu ma fahantay inaad dadka wax u sheegtaan iyana fadhiya ma fahantayno dadka waa qalcilisan laakiin adigis caydaan qofki soo galaad caydaan lama baahna dee waxa suu laga irbaxaaday ka irbaxay magaal iska dhigan waa maxay wad ku dhex jirtaan u baashe ay isoo qabo ma wiilkii maanta dhan isoo qab lahaa Cabdiraxmaan walaa laga ilbaxo waxan iska daayay ma fiicno caayda ceeb weeyaan ay hadda caayda maxaad iga qaad waxaan ahayn baan ahay ay Ibrahim qaboon ku soo garacnay imkan ku soo qabannay Assalaamu alaykum wa alaykum dhammaantu waan jecelahay midna uma eexanayo waa sidii loo kala horeeyo maan u soo qabanaya anagu ma fahanteen haye soo dhowla mar dhow inuu kaa go'ay waan dareemayaa walaal haye haye iwad sheekada marka wallahi alxamdulillaah aad baa loo wanaagsan yahay dadkan qurbaha isugu tagayna hortana dumarka iyo ragga ilaahay ma samayn horta marka hore dumarku waa niswaan ilaahay baana quraankiisa ku sheegay marka ilaahay aduu niswaan ka dhigay sida ay magtoodu bar u tahay buu aqligoodana barki u yahay maaha dumarki iyo raggi in la isla soo meel dhigo ninka ragga ahi ilaahay uu dhamaystiray mutakamil buu ka dhigay nin raguu ka dhigay hadda midka meeshan ka caytamay waa ujeeda isaga laftirkiisa kaasoo miiran baa raggi ceebayna haa waa waxa dhaqan xumadeenu ka hadlayna waxa mushkilad ma lahana waxaan ahay baan ahay maya waxa tahay baa tahay waxaadan ahayn qof kama dhigi karto mar walba waxa tahay ahaanaysa adigu way ay wax sad wax leedahay marsta khalas waxa sabala marta ma ku dhaqmin haye ma wanaagsana isagana waan u sheegi lahayn in aad meesha ka saartid ama balog saartid ma ahayn inaan wax u sheegna isagana laftirkiisa xil naga saaray
ma ka waan balo goray meesha kuma jiray bal hadana wad sheekada xaga dhaqan xumada imi kala hadlaya dhaqan xumada wallahi walaalo dadkan ku dayanaya qof kale ama qof dhaqan u leeyimid dhaqan lagu daydo rasuulki calayhi salaatu wasalaam xaga qabsa inkasta inuu ummad islaama nahay inagu ummad islaam aynu nahay kudayashana diinta islaamkana ka mudan nin gurigiis inta tegtid dhaqankoodii iyo haddaad raacdo wallaahi man shabaha qowman fa huwa minhum buu yiri rasuulku ninkii qoom iska shabaha iyagu ka mid yah marka dumarka soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa aniga hadda u gafi ma karo ma dhihi karo iyagaa dhaqan xumadii u badani ilaahay ha soo hanuuniyay intooda dhaqan xumada ku dhacdana walaala amiin insha allah laakiin maxaad markaa dumarka keliya un insha allah aad lagu leedahay ma dumarku waa niswaan iyagaa xoogaa waxaan isleeyahay aan saaxibulcaqli ahaa inuu ilaahay barka dhigay marka hore oma aye marka dumarka in mar walbaba baraarujinta xataa xaggooda loo badiyay ku wanaagsanta raggu lafsirkiisu mid suweelka ama dabadaha ka xirto ama timaha haddaysto dhinacyadaha xiire wuxuu yahay unbuu ahaanayaa wax kale kusoo siyaadi mayaan nin baa ilaahay ka dhigay mar walba ayo walaalahay aad iyo aad baa ku salaamaad maasanta an wax badanna kaama maqlayo adka khadka hadlaysan walaala dhib male mar kale nimaqli doona ayaa ka badan aad baad maadsanta walaal insha allah ilaah soo hanuuniyo dhammaantood adna sidoo kale walaal leefka waa lagu wada washa iska soo dhawaado السلام عليكم. أهلا السلام عليكم. هلا. عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. هلا. عليكم السلام ورحمة. هاي سردو. واندو هاي ولا واندو هاي. برنامجكم حكى الله يقدم الجيبر. mamalita aad iyo aad baa ku jeclahay anigana loof ayaan kugu hay waa mahadsan tahay sidoo kale aad baan ku jeclahay soo qabal markayba ka walaal lambarkaas aad dirtay muxuu yahay meesha ku soo qartay kaasa haye walaal waxaan ka dib geynayaa dee walaal waad ku jirtay caawa dhawn ku arkay hadda dhawaa soo galay wallahi waxba wiilkan ku jiraa soo galay wiilka diga horeeyay haye walaal dhaqan xumada laga hadlaya dhaqan xumada inagu soo badato maxaynu ka yeelaa ama rag iyo dumarkeeba u badan dhaqan xumadu waa iska caan oo shisheeyaha horta dumarka u badan dhaqan xumada ama kudayashada ee ma garanaysa dadka shisheeyaha ama galada lagu dayanayo dumarku waxa u badnaadeene waxa weeye waana wax xun dee kudayasho waxana ka mudan waxa weye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo ama dhaqankiisi la raaco aad iyo aad baa ku salaamayaaweenkeena soomaaliyeed ay u badan yihiin ma garanaysaa in marka ay qurbaha tagaan oo kale ay ku daydaan dadkaa qurbaha jooga ama ma garanaysa u badan yihiin inay qaabkoodii jilaan ama dhaqankoodii qaataan sida ma garanaysaa dee wadamada gaalada looga dhaqmo marka waxaa oran lahaa dumarka soomaaliyeed weliba ama muslimiinta ah allaha kasoo hanuuniyo allahana kasoo qabto kuwii ku dayda dariiqa rasuulka ama ma garanaysaa khadiija bint khuwayl aamiin sallallahu alayhi wasallam allah ka dhigo baan oranaynaa waxa way adigana ku mahadsantaa maadaama layskaagu uu yahay laysaska ma garanaysaa igu de wax muhiima oo dadka layfaf qaar waxay kasoo hadlaan waxyaaba kale ama dacaayada laakiin layskaagu waxyaaba caydan kasoo horjeedaya waxyaaba kalba wanaagsan ummadda aan kula talinayo ma garata
واقرتي هاد باكو سلام يا سلطان هاي سيدو كلا ورال سيدو كلا آد بادو ماد سنتاي إن شاء الله سيدان وسي والله يفف كاغن والله سي سعونينا دور قروبنا وكسي شير قريه إن شاء الله وان الله سعون دونا هاي والله هاي هاي aad baan faa'iido soo dhaweynaa walaal aad ku salaamayaan ma santahay walaal dhamaantina aad baan inni jecelahay hamoodinayna inay kale yaxanay walaal inima garanayo wala soo dad kale soo sheer garay ee soo galay wayaan isku kamid baad idiin xumaato meesha kuma jirto wanaagun baa meesha ku jira wixii sun baan dadka kala talinayna insha Allah wallahi na soo qabanaya قبا ولا لا عبد الرحمن قبا الو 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 واك سلام ولا السلام عليكم سودو واندو انا مقلسا اديات وفي عنا انا مقلسا اديات aye marka hore waan ku salaamayaa oral macaan magaciiba xaliil hada abdullahi abdulle soo qabanay haye bilqiis caaw ma haye bilqiis miyaday soo galay bilqiis haye abdullahi abdulle waxaan ka soo salaamayaa magaalada rijayna dal kanada barnaamijkaada caaw dhan waa la socodi waana dhageysanay aad iyo aad ayuu waan soo qabanay haye insha Allah walaal haye aadi aad iyo aad ayuu fiican yahay barnaamijka aad ka hadlaysay cawadhan oo ku dhageysanay marka hore waxaan waaya horta gabdhaheena Allah noo deesto Soomaaliyeed waan jecelnahay gabdhaha adduunka ugu quruxsan way gabdhaha Soomaaliyeed number 1 marka hadaan u gudugalo laba mathala ayaa ilaana wal xafada laba mathala oo ma santahay haye laba mathal ayaad ka hadashay oo sarwaalka hoos loo dhigay dhalinyarada u dhigayso iyo dhaqan xumada gabdhaha maarata ay suubinayaan ayala soo dhan ayaad ka hadashay laakiin waxa loo baahan yahay marka hore horto qofkii Ilaahay hanaaji u baahanagsan marka waxa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay maarata diintooda ay samuulik ka tagin ay ku dhaganaadaan meel walba ay joogaan diintooda ay qaataan ma garatay xaliimo lagu soo qaban walaal xaliimo sharafay soo dhawow waana lagu soo qabanayaa xaliimo waa lagu soo qaban doonaa haye mi maqlaysaa walaal aad baan ku maqlaa maasha Allah aad iyo aad baan ku maqlaa adiga marka ilaan marka hore waad mahadsantahay aad iyo aad u mahadsantahay barnaamijka aad ka hadlaysa waana arkayay kooxyo badan ayaa ku jiray live kaada dad badan oo bila aqlaaq ah ayaa soo galay oo dhibaato ku dhibaateenay ama adi dhibaato qaas ah ku geysanay laakiin taas waxba u joojinay ما شاء الله walaal waxaan ahay ba aan ka taas waxaan ahay baan ahay mushkilad ma lahan walaal Soomaalida waxa iska fududaysan oo dadka iska caaya inay dadka ay ka sareeyaan u haysta dadka ka qalbadeen u haysta dadka inay ka farisiin u haysta laakiin waa khald waxa soo kale looma baahna ma fahantay adiga adiga laga baqan ba muhiimada qofka qof caaya waa qof aanan xalaal bahayn ba waa sheegan warku aan lameeyin waan balla yabanahay yaani ininka adigu caynaya gabar baa la dhalatay hooyo dhashay gabar buu u dhaxaya bal hadana gabdhihii waa caynaya saas u madkaanta u jafeynaya wax aad iyo aad lagu xishoodo aad iyo aad xun way mana wanaagsano in gabdhaha Soomaaliyeed la dhaawaca mufanta wala waa iska caad mushkilad ma la aad iyo aad baa maasta fikirkaaga ma soo dhaweynay waana mahsanta waan ku mahad celinayaa insha Allah soo dhaweynaya wala ku soo dhaw barnaamijkayga insha Allah waan dhawo walaal macna waa maasantaan sida camaladna waalaikum salaam xaliimo kuma gacanta soo taago wax soo qor xaliimo kuma xaliimo kuma walaal
Safiya, okay, Safiya Mohamed. Lambar ka waxa soo qortay weydiina Safiya soo qabannina. Salaam alaykum. Alaykum assalam. Ayee. Ima qaja. Aad iyo aad baan ku maqnaa Xaliima imika ku soo qabanay walaalwaan ku waayay. Imika ku soo qabanay insha Allah yareysu ku Xaliima cadeey. Ayee. Xaliima me. Xaliima diyaar noqon waan ku soo qabanayaa. Xaliima qaba. حليمة قبو السلام عليكم حليمة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته آه وردن سوق بسوق بسوق بس اللي هي هو لقول عليه موقتين كستدد من كاسو الرئيين هذا نوح يسر قبر الله فتوى قبر مكله ومرتيه هذا اللي وناك سنة وضع يا نسلام ولا المية إما كدن دوبة مساق عليه هذا ساق بيجب بدين ساق وساق بق تذكى كوري وكوري سوى يعطك بقطعي تذبذن بعد ساق وحلم ساق بق Thank you very much والله ذي والسلام يا حنا أصحابي ذا المرئي يعني إن شاء الله Thank you نسي ما شاء الله ولا قلبي فرني يا حنا كوسو دوين أنا جم عم بالله إن شاء الله عاد بانك السلام يا ما شاء الله برنامج كاك ما أنت يجوه الرئيس عاو يجوه سودا وصاحبة شكر محمد هاي عاو يقول رئيسة ما شاء الله بنمش في عمبات كهلا سولي وقربها كسير دوين يعني قلنا ما شاء الله أنا قلنا ما أنت عاو يقول كهل رئيسة إنا نكو أركبة مركة ما شاء الله دور ميلاد بانكو فارك يا ديقو كتشيرو مقع عاقا سيقو معصبا هذا أول يرو ما أنت حتى كهلا يأين سومالي إنا كلا قضي وحاس مركة هلا ينا عادو كتشيرو مقع عاركي ما شاء الله وان داودا وان داوما كداودا وحبكا مبحيوك واكو مدي صح وساسي قريان ميلو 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 بطل بس كقل قلال مقع عقوة مقع تيريب عن كوري لها داتك تصو أنا قلت تركيقو مقع عقوة معصبة هل قواني قوكو أركي من بين مشيك يا ولال ما يا ولال ولال رمب الشيك زم ميلو بدان داتك لقا هل يوانسجع علي داتك مارتي عون وقدو دا مارتي داتك واسحان فلا وانسجع علي مركا ميلو بدان كقل يا قبيالة داتك قيالة داتك وانسجع علي يا باي معان إن الله صاحبة قالقة صاحبة دايس مليس ودوية صاحبة دايد بروش علي والله ليش إن أذيك حليمة مقعا وقوم عصو ما شاء الله الله كبرك أيو الله ناكو حفظة والله دور مرادة قبيالة لقاك هالده ينكو أركا دوكو ترى أمري سوا قبالة مربوح قرية وانكو أركا تاسك مقدة إنكو حلق هذا نعاو داق إنكو ينكو هذا نورا إن شاء الله ها والله ما شاء الله والله سعدا والله والله سعدا إن الفريق إنكا كهل ليسيد ما شاء الله وبرمامش في عن والله يولبه وليب قربها داتك ayaad ugu daran yihiin inkasta dumarka kaliya la saaray laakiin aniga qurbaha ayaa ku koray ma sha Allah wala markaas horta dadku qof kasta waa different qof waa nooc waa dad kale ma wala salaanta dadka ka qaad dad badan baa ku salaamayaan aad bahalkayga phone-kayga fogaas ma sha Allah wala salaamay wala gidigo dhamaan orin waa wala salaamay gidigan wayna salaamaya kaliya laabayna salaamaya ilaahayna barakee walaaladeeda qaaliga ay qadeeyay aad bangani salaamaya walaal gidigan dhamaan wayna salaamaya en marka ma sha Allah walaal waxaan en u gudagalaya barnaamijkaaga waa barnaamij fiican oo ma sha Allah xigmad badan waxaanu wuxuu ku fiican yahay qofku markuu dhalinyarada ka hadlayo qurbaha specialist waa waxa ugu qura dadku maartay ay dunida u baahan yihiin inkastaana qofku aanay dhalinyaradu saacad u dadka qurbaha joog aad u daawar haday doonaan laakiin hadana way la soconayaan qofku maartay in qaab xumada ay wadankan maartay ay ku horta qof qof ilaahay xafiday mooyaana dadku isku mid maaha laakiin qaarba waa si laakiin dumarka ayaan intee maqlay hadda waxaan arkay iyadoo la leeyahay dumarka uun baa ugu xun laakiin waxa ugu dhimashada badan meel arkeen waa reenamada waa wiilashi weeyaan waa dadka dhimanaya sax walaal sax caawa dhameerna wax waxa ka hadlay ma sha Allah oo waxaad arkaysaa imanka wadanka aniga wadanka UK ba ku noolahay sanadkii qura waxa la xisaabiyay in dhowr iyo 10 inaan oo Soomaaliya ku dhinteen la dilay
waxaa lagu dilay waxaas waa dhaqan xumo maaha qof fiican qof fiican de qof ilaaha tiisu dhammaatay oo de waa dhici kartaa la dilay laakiin intaa dadka waxaa lagu laynayaa ama daroogaha sameeyeen ama si qaab xumaha u dhaqmeen laakiin aniga majoritiga waxaan isleeyahay ragga iyo dumarka qurbaha ragga ku xun dumarku waxay kaga yara duwan yihiin maarta dhaqankii ayala bedeleen hable saraawiil iyo waxaan diintiino ogoleen waa gashteen laakiin waxa ka sii xun kuma jiraan badankoodu de wax qof ilaha de faraqsada maynan mooyaane yar xumaatay mooyaane sidaa uguma jiraan laakiin ragga inamada wiilashi baagu liita marka raggu yeenay arkin ha arkeen wuxuu ku inankaa deer mar dhow wuxuu yidhi wiilashi waa iska soo noqonayaan wax soo noqonaya ma jiraan kuwa geerida wada marisay mayna raggeen iyo waxa la boqol waxaad arkaysaa jeel baa tegaysaa jeel baa UK maalin tagnay waxaa ku xidhan midaal 200 oo wiil oo Soomaaliya markaas wiilashaa ka waran dadkaas meel dad wix adduunka looga baahnaa ee dulida aynu maxaan dhahay nolosheena inuu ahaaba jeel bay ku jirayna waa dhimatay marka dadka ugu liita waa ragga 100% waa la og yahay laakiin dee dumarkii uniga laiska arkin gabadha inantay surwaal bay gashan tahay ama sidan bay tahay waa caynka laakiin rag qofka u maartay dhimashadu u badan tahay daroogadu u badan tahay dadkaas un baa liyaa wuxuu yihiin oo xumaadeen marka wiilasha ayaa ilaahay noo soo hadeeyo hablahana intii xumaatay ilaahay noo soo hadeeyo maasha allah barnaamijkana waa mid fiican walaal maasha allah waxii maanta ka dambeeya aniguna fareenkayga unbaad in noqon doonto kugu soo dhaafalaya insha allah xalima waad soo codsan doonta walaal walaal aad iyo aad baa meelo wanaagsan oo loo baahnaabaa taabato si murtulo dee hagaagsan baad u hadashooda ma aragtay qof maskax loo hadlo dadka iska cayta meela dad maskax lama oo dadka dee iswaalan oo iska xufoode ilaan ba xisaabin kara ma garatay may dadkan ma laga dhuro walaal waxaan dadkeena soomaalidana maartay adon ondarsa waxa la caytamay waa fahmi balaayahba qof baa ka hadlaya waxbu ka hadlaya cayiba iska soo qorayaan waa wax maarta dadka kaga hooseyno imanka wadanadaas imanka dadkan horumaray waxaad arkaysaa in meel baa laga hadlayaa haddii laga hadlayo qofku dhegaysanaya ama qofku ha caytamo ama wax kale ha sameeyo waxba ma qorayaan caya laakiin dadkeena wax cayida ay ku jeclaadeen ee inan gabadh hadday arkeen imanka adigaaga quruxda badan halkaa soo fadhiyo waxbay kaa sheegayaan qofku waxa uga sheegay ma garanaysid waxaan oranaya gabadha maxamed ka soo fariisay markaas ilaahay dadkeena maarta xaqa ha waafijiyo wixii caymaalmadhowd waxaa dhacday maalmadhowdan cayada dadka kala talinaya islaa dadkan miidiya caqabyaaladii waayo waxaan wada inugu faafinina inaga daayo hooyo laygu diray hooyo imika iyo xaafadeeda in badan dad badan oo hooyo u dhow baloog ayaan ka saaray macna hooyada baaba laygu dirayba oo lagu dhahayba gabadhaada ka qabsa magaalada waa caanka dadkan waxba lama ogola weliba gabdhaha iyagaba walaha taargaraynaya haddii ku arko meelaha iyo maaragtay inaan maaftinahay baaba tusay baan isiriyo kiina blog baan saaray qaar badan oo dee ehelkayga blog baan saaray waayo maamadi bay kugu dirayaanba xitaa wax kale iska daayay oran blog waatan inantaadii iyagana inaga dadki waaweynaan waxay soonayan qofku maxay qoftan meesha u fadhiisanaysa xumaatay u fadhiisana dadan waxba ma fahmay inaga xaggeena ma aragtay way adag tahay marka maasha allah ora dadkiina wallahi xaq ahaad soolaalle maasha allah dadka kalena soo qaqaba insha allah waanku salaamaya walaala barasho wanaagsan qaalay walaal aad iyo aad baan ku salaamaya ina soo codsa insha allah dumarka ayagu yar khayr qabtay walaal insha allah haye waa insha allah walaale haye walaal waanku salaamaya walaal ilaah ku xafido walaal aamiin gidigeen ba qaalay waxay ka hadlayaanba ma garanayaba anigu ay cayda ka adag yihiin ibraahim soo nugu soo qabtay walaal ma kugu soo celiya darna walaalkaan halka kugu tusi maayo balaayo kugu dhacdeed muxuu dhahay waxaagana tus blog ayaan ku siiyey walaal blog aniga blogay ku tusay haye anu horaan u sheegay dadka caaya waa dad qaracay ilmo xalaal maaha ma fahmday saa ula socda wallahi ilmo xalaal maaha cillad baa ku jirta waxbaa ku yara dhex jira adigu waxbaa ku dhex jira kolleyba qofka bilaabanka habadiisa iyo haddee qofka diidinta ina liifkiisa daawato iskaga bax khadka bas waa intaasuun khalaas inaad cayda maaha qofka bilaabanka maxaa keena cayda badaa ku gelina waa la iskaga tagaaye ay bebi soo qabuudha bebi maxay
وان بلو قري والعلا انو قمصا نقونا قفاسي مرور ونقى تقي شاقين او مالي اي شاقا انو مالي شاقا قفاسي مين مريك مكلس سونو كو ديبي مركال كفلي قبا ولا السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ولو انك سودا وين الناس سودا وين دوا كيف كان ديب ان شاء الله وين دوا لما انت وين سودا قبنا يا ولا لحم ماشي تالا ان تدكو يكلو هريين هلا اسكو سمرا هلا اسكو دلقاتو قفنا ما قرنيو قفنا وما يحني يعني ما فهمتين تدكا ماشي سو قلي سيدي لو كلو هريين سو قبنا هيا ولا فكر كاكو سعى waan dhawaay walaashay qali waxaan kaaga mahadcelinayaa sidii sharaf leh noo soo qabatay dad badan oo ku sugayaan baan u maleynayaa laakiin waxaan jeclahay inaan barnaamijka iga daba geeyo maadaama uu xagga koritaana soo akhrisannin haduu wax ku qorin yahay haduu wax ku qorin aan soo fiirinin laakiin inaan iga daba geysan jeclaan la walaashay qali walaal macaan waxaan ka daba geynayaa macni dhaqan dhaqankii shisheeye nagu soo batay ma fahantay aqal xumad ila inagu soo badatay macni sida habeenka jacaylka kala la xusayo macni nahabliyo maaragtay de iska asay doona iska sameynaya in rag iyo surwaalada gadaal ka tuuranaya ma fahanteen marka dadku in hadda kala talisa wayaan oo de wax noo sheegto wax noo sheegde waan gartay horta walaashay qaliyay anuu laba arrin baan wataa een labada arrin badee waxaan dhalinyarta kula waaninayaa in ayn qaadanin iyo walaalo may maqasha walaashay imkan ku maqla walaashay anigu waxaan wataa laba arrimood labada arrin waxay tahay mid wiilasha iyo mid gabdhaha walaaladii waxaan kula waalinayaa wiilasha walaaladaya maadaama ay yihiin dad muslimina dad dhaqan muslim haysta dad soomaali ah dad muslim haye walaalana blog saaray daayradeed dadra soo qoraye inaysan qaadanin dhaqanka yurubiyaanka ama dadka amerikaanka ee dadka haysta aamiin walaal aamiin sidoo kale adigana ilaah ku xaftiyo ay walaashay inaysan qaadanin dadkaas amerikaanka salaamina aadiyad baan ku salaamayaa haye inaysan qaadanin dadka amerikaanka yacnaha timahoodii dabanaya marmaranaya dadkaas surwaaladii iska ridaya waayo dadkaas iimaan ma haystaan waxay ku fikirayaan oo keliya ta adduunyada laakiin waxaa fiican maadaama qof muslim ah tahay inaad aakhiradaada ka fikirto adduunyadaadana aad wax ku manaa ku idee daahir carab aye marka walaashi wiilashaas arrinkaasan u gudbinayaa message-kaasan u gudbinayaa gabdhaha walaaladeena waxaan u gudbinayaa in ay iyaguna noqdaan gabdho sharaf leh gabdho kor isku qaada gabdho aan jecelnahay oo nala dhashay weeyaan laakiin gabdhaha anagu in iyagu hoos isku dhigaan ma fiicno inay isqaawiyaan waan ka xumahay oo mid aan ka ilmeeyo weeyaan mar walba markaan arkay gabartaana ama gabadh soomaaliyeed oo qaawan markaan arko aye waayo gabdhahaas waa gabdho walaaladaanada ah xumaato oo ma quurno dee maanta yurub baa la joogaa gabadh yurub joogtana kuma dhihi karaysid in adeeray naatimahaaga ama qarso ama surwaalkan kugu dhegan iska bedel inaadmise walaal macdaa iyo ku leedahay surwaalka mana dhihi karaysid walaallo waad madax qaawantahay diinta muslimka ma sheegaysa inaad madaxaaga qaawisatay magaxaada qarso marka wallaahi aad baan uga xumahay maadaama uu dhaqamo xunxun oo dadkii hadda lasoo dirsay oo dadkii welina ay soo gaadhay dadkeenii soomaalida ahayd welina gabdhaha anagii wiilashaanadii bal wiilashii la garay oo ninka ragga baa loo sheegi karaa asagoo waddada bannaanka socda laakiin gabadh iyadoo wax loo sheegi karaayo ma jirto iyadoo yurubtaa joogta ama amerikada joogta midda hal fikrad oo keliya taan ku darsan lahaa kolleyto mii maqasha walaashay waan ku maqlaya walaal marmarba codkaygaiga yaro go-aya laakiin waan ku maqlaya ku soco marka walaashay in khayrka la isfuro oo keliya toon baa fiican wax xuna la iska reebo dee
in aad mar walbana aad qaadato waxa xun ma fiicno, maadaama qof walaashay aad tahay oo kaleeto inaad wax kuu sheego oo keliyataad mar walba waajibigu ah, laakiin inaad adiguna qaadato ayaa fiican. Marka gabdhaheenna maanta jooga waxay u bateen uryaa maxay iga kaa galay, hooyadii maa ku dhashay, isku guri maa kasoo baxnay, dee qof walbana af buu leeyaho, dee qof af leh waxba uma sheegi karaysid iyo adilne. Marka qof walbo maskax leh oo yacni garaad leh, hadduu maskaxdiisii ku shaqaysan waayey ama maskaxdiisii uu garan waayey wixii xun iyo wixii fiicnaaba, dee walaashay ani waxaan dhihi lahaa asagii u taalla, laakiin waxaa fiican wixii xun iyo wixii fiicanba qofka bilaadanka inuu garto oo keliyata. Ibraahim Cusmaan waa mahadsanta walaal. Aashi qaali, aad baa kaaga mahad celinayaa, dad badan baa hoosta kuu saaran. Walaalaadi aad baan kuu salaamayaa, waanad mahadsantahay fikirkaaga dhiibatay insha allah, waana kugu soo dhaweynayaa. Waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa insha allah. Walaashay aniguna sidoo kaleeta aad baan kaaga qaaday yarka Suldaan.